الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الملك صوت نقرأ سعطان دل إيا دبت با لمنتين وذن سولوين ومرك لا يباهين توصح أو أينو تبرعات وقررنو مسجد الهدى باريغا مغرد لندن مسجد كاسي أو ماها مسجد كلياتين مركز لوغو تلقلي إن دمان حولها ديميد يأرمها بلشدة دادك مسلمين تها إسو ماليا دي كودا قم باريغا مغرد لندن لوغو تلقلي إنو وقبتو أيا إن مدعبا لغو تشري سيدي أين أولي سلاحين لعاك تكوب حيسا سيدا إن بدن كورقبتين أما هل كان لذلك الشيغي وحالغو قياسي أفر مليان إيا بد دولار كمرايكن كاه سيدا إنو شيغان قد دا قعان تكو حيسا أو شيخ شامع إن غلافة ديوه إيو باشا إيو ولا لها كلا يقول لفتو دو وحي شيغان إن إلا هاد دا يهرسيهين مليان إيا تدوا بقول أو لعاقة أو دولار كمرايكن كاه لعاق تاسي وحالغو دوني هو dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu meel kasto ay joogan bariga magaalada London London Europe debada Jordan iyo dalalka Soomaalidu ay leeyihiin muwaadiniinta ku nool waxa caawaytay 27 bisha Ramadaan wahabeenkii qiimaha badnaa ee aadka looga baari jiray Laylatul Qadr habeenkii ka khayrka badnaa toba kunka bilood waxa weeye bishii Ramadaan wa tobankii dambe wa habeenkii wa habeenadii kala dhinaa wa 27kii oo habeenadii aadka lagu sii baadhay ah ee Ramadaan oo gabagaba ah insha Allah waxaynu jecelahay in aynu wadaadadan isxilqaamay ee masaajidkan Al Huda bariga London u dadaalaya iyaga laftan way sii jeedaane inaanu ka sii farxino khitaamuhu misk aan kaga dhigno ramadaantii iyo acmaashii ay ku urinayeen tabarucaadkaba insha allah allah idan barakeeyo dhammaantiin caawa waxa uu fadhinaa inaan loo kala hadhin ee aynu dhammaanteen qof walba intuu ka qayb qaadan karo insha allah masaajidkaasi aynu ka qayb qaadano inta inaan u gudagelin tabarucaadka iyo dadka aynu u furano taleefanka ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku sugan aan ku soo dhaweeyo Sheikh Jaama Dhimbiil aadan oo ka mid ah culimada iyo guddida gacanta ku haysa masjidkan Al-Huda. Sheikh Jaama, halkay wax noo marin la'ay hadda? Bismillah, alxamdulillah, rabbil caalamiin, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajma'iin. Wariga Shabeel iyo dhammaan culimada nala joogta nagala qayb qaadanaysa agaasimaha TV-ga Cabdirasaaq, fahda saxaafadda dhammaan iyo walaalada afka aan ku hadlayno ku hadlaya Soomaaliyeed meel kasta nagala caawa halka kan naga dhageysanaya waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, masaajidkaas Al Huda waxaan u malaynayaa in badan ayaad iminka media kala socoteen. Masaajidkaas wuxuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska khaasatan magaalada London laga aasaasay laga dhiso. Masaajidkaasi masaajid kooban buu ahaa, waxaa la damacsanaa in laga dhigo 5 dabaq si uu baahi badan u daboolo. Runtiina wuxuu ahaa markas ummadda wax kasta uu ah. Markii xanuunada COVID-19 ay ka dhaceen xagga iyaga meel walba xidhantay, waxaan u soo cararnay dalka si aanu wax uga ururino. Waxaanu joognay 6 bilood ba hadda noo dhammaado, bishii 7-aad baan ku jirnaa. Wax fiican baa noo qabsoomay, laakiin sida uu wariyuhu sheegay, masaajidkii weli lacag 2 milyan ku dhadhow $700,000 lacag ah waa dhiman. Hawshii waa socotaa dhismihii. Qaybta hore dhismaha inay dhammaato bisha Oktoobar aakhirkeeda baa lagu tala jiraa. Insha allahu masaajidkaasna rabadaanteeda in lagu tukado baa rajadu ay tahay. Walaalayaal, intaasi waxa weeye warbixintii oo kooban. Waxaan doonayaa inaan raacsado fariin. Fariintaasi waxay tahay sida uu wariye Shabeel sheegay, caawa waa garanaysaan. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
oo ay culimadu yiraahdaan bishii barakaysnayd ay yiraahdaan bishaas aan iyo sadaqadu la yiftariqaan waa laba isku lamaan oo aan kala harin nabiyullaahi muhammad alayhi salaatu wa salaam waa garanaysan walaalayaal waxa weeye kaana yajtahidu fi cashri alawaakhir min ramadaan maa laa yajtahidu fi gayriha tobanka ugu dambeeyey bisha ramadaan wuxuu ku dadaali jiray acmaasha khayrka ah buu ku dadaali jiray si aan ugu dadaali jirin maalmaha kale sida oo kale waxa uu ahaa nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ajwadu nnaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaan wuxuuna ahaa dadka midka ugu deeqsisan wuxuuna ugu sii deeqsinimo badnaa bisha ramadaan marka walaalayaal habeenkanaynu ku jirno oo habeenkii 7-20aad ah waxaa ay sheegaan culimmadu ama salafu saalix ama saxaaba aan idhaahda eh aktharu saxaaba waxay ku tageen inuu habeenkaa 7-20 uu yahay leylatu lqadr jamhuuru lculamaana saasay ku tageen laakiin waxaa jira culimmo kale oo runtii sida imaam anawowi tilmaamayo axaadiista badan ee ku soo aroortay habeenkaas marka la jamciyo waxa uu sheikhaasi leeyahay dariiq kale oo lagu jamcin kara ma jiro aan ka ahayn in la yidhaahdo habeenkaasi waa guurguuraya oo sanadba habeen buu gelaya marka waa habeenka loogu rajo badan yahay caawa oo 7-20 ay tahay inuu noqdo habeenkii leylatu lqadriga bal saxaabada ubaya bin kacab radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuu ku dhaartay habeenka 7-20 inuu yahay leylatu lqadr ibnu cabaasna saasuu ahaa oo isaguna runtii weliba uu sharax badan ka bixiyey walaalayaal waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalada ee runtii ka qayb qaatay masaajidka gurigaa ilaahay aanu dhiseyna caawa halka aan u fadhino aad iyo aad bay u mahadsan yihin ajarkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ha labanlaabo waxaa taas raacda innagoo habeenkaa rajaynayna waxaanu halkan fadhinaa waxa weeye annaguna 6 bilood iyo dheerad aanu u wareegaynay oo marba meel maaragtay aanu dugsi u seexanaynay waxa weeye inaanu guri ilaahay dhisno taa weeye midda aanu ehelka iyagii iyo caruurta iyadii u soo dayacnay oo uga nimi maxaa yeelay maslixatu lcaama awlaa min maslixati lshakhsiya taas weeye walaalayaal waxaan doonaynaa marka walaalayaal caawa jaaliyaddeenna afka ku hadlayno runtii af soomaaliya ku hadashay meel kasta ay joogaan dal iyo dabadba inay nagala qayb qaataan dhisitaanka iyo qabyatirka masaajidkaasi socda meesha masaajidkaa laga dhisaya waa dal aan muslim ahayn caruurta la rabo gaalnimo in lagaga badbaadiya waa caruurtii dadka jaaliyaddeeni halkaa tagtay ay dhaleen ee muslimiinta ahaa oo la rabo in diintoodii loogu ilaaliyo sida oo kale la doonayo inay ku soo islaamaan dadka aan muslimiinta ahayni oo horeba ay ugu soo islaami jireen runtii berigii lagu cibaadaysan jiray masaajidka marka walaalayaal sadaqadana waxaa la yidhaahdaa waxay ku kala fadli badanta yatafaadalu linfaaq bitafaaduli maxlihi wa shiddati xaajatihi meesha lagu bixinaya fadliga ay leedahay iyo baahida loo qaba inta ay leegtahay bay sadaqaduna ku kala fadli badan tahay marka walaalayaal waxaad ogtihiin dad badan oo walaaladeen ah oo aad garanaysaan oo qaraabo ah oo deris ah oo isku xaafatiin oo isku magaalatiin oo aad garanayso baa aynu garanaynaadoo sanadkii dhowaah ee hore noolaa oo rabadaantan aan soo gaadhina geeriyooday oo dhintay marka walaalayaal inaynu ku talo galno taas oo waxa weeye aynu maalkeenna bixinno walidaalika caawa oo kale baa waxaa la yidhaahdaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim marka uu aayaddaasi waxa weeye ibn cabaas tafsiirayo waxa uu leeyahay habeenkaasi loox maxfuudkaba waxaa laga soo qaadaa wixii maaragtay sanadkaasi dhici lahaad oo dhan baa laga soo guuriyaa loox maxfuudka markaasuu wuxuu leeyahay ina rajul yuraa yafrushu lfurush wa yasracu lzarac wa huwa la fi lamwaat yacnii qofkaasi baad arkaysaa isagoo meel qurxisanaya oo gurigiisii hagaajisanaya oo meeshu ku noolan lahaa hagaajisanaya wa kadalika beertiisii falanayo oo ka shaqaysanaya ama aan idhaahdee ganacsigiisi wataba dheh laakiin qofkaasi waxaa la qoray oo la qadaray inuu sanadka kan kuwa dhimanaya yahay marka walaalayaal inaynu u dadaalno waxa weeye inaynu ka qayb qaadanno sadaqadaas caawa aan masaajidka halkaa u fadhino oo aad nala gurmataan oo nala damqataan oo masaajidkaas nala dhistaan oo aad nala qabayo tirtaan baan caawa halkaa u fadhinaa waanuna ducayn doonaa insha allahu walaaladii hore u bixiyeena waan u ducaynana insha allahu shabeeb
وتيادي ابو مسات الشيخ جامع دمبيل اذن وحو كم له مسؤولين غانت كويسا السده يا دمستر كان مسجد كان الهدى هوشيسا انت المدده اه لغو سو جري ولا ليال انكو كوزاره ورفافينهان مسؤولين يا شقالبا وحن هيغن نحي ان مساجد كاسي هورنا اوغو هين حدنا نحي ان لغا قيب قاتو ان وحا حسود حسيد مدن in taleefannada ay ku qoran yihiin shaashada lacagtan aad ku diri kartaan akoonnada masaajidka hortiina ka muuqda Esad Dahab Shield Bank e Dahab Dar es Salaam Bank iyo Parklands Bank aan dhammaantood ku diri kartaan insha Allah waad fursadaasi dahabiga ah ee caawa inuu haysano 72 ayuu insha Allah uga faa'iideysan doonaa sadaqadaasi nafeheena والد كان يدن تاي إذا نجح عن وصلنا سواء إنه بهنا هاي إنه الله سبحانه وتعالى إنه إن ترتي وبحنو إنه غشى فيه أنت بقى هو إنه جب بهنا تاي شق عبد الله إن هذا هو سوق هو بيجي إن شاء الله ده كنا إنه وفر دونا تلفون كا هيجا دق دقينا إن شاء الله يد القاتة سي إنه إن خير كا هيجا نقول ده هانه آيات دي عن كل بلاي مركي دوي شق محمد إنما يعمر شق عبد الله إنما يعمر مساجد الله سيكوبن إيوه فضلك صدقة إن شاء الله حلقاً أي نكشرنا يوحى فرين ودرس الدعوذ يا شاب الحمد لله ثناء لله صلاة والسلام على رسول الله إخوة الإيمان والإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عوى أو تضبي الله بعتنا أهنا هبين كل أجور هجدة بنداء إنه نقضى ليلة القدر إن إنه لا يجنو صدقة هنا عيانو كعصاني نادتك مسلمين تملك سيجو جنبه maxay helay sadaqada habeenka la bixiya way ka fadli badan tahay sadaqada waqtiga kale la bixiyo aan walaal waxaanu ka hadlaynaa waa beet ilaahay oo la dhisayo hadu waxa la wada waa beet ilaahay ilaahay ku abuuri gurigiisa subhanahu wa ta'ala ay ku arsaaqay afmaadka ku sii arsaaqada ku sii awladda ku sii gurigiisa la dhisaya bal qiimeeyay marka la wada beet ilaahay baa la dhisaya saadana deed ilaahay subhanahu wa ta'ala isoo dadka beetka ilaahay dhisa ee cambire ka qayb qaata ka leeyu xiri إنما يعمر مساجد الله ولا صاكو بوحر وحا عمرو أو كلي بيتك إلهي مساجد إلهي تدك صفدا لي كو من آمن بالله قف إلهي رميي أو إيمان لي وقلبي إيمان كجرو إلهي جعل أي بيتك إلهي عمرو أو لسا أو نظيفية أو كشقية إيمان كاس أو يوم الآخر نرميي إنو ديمان تونو مركا إياما الرميسين هاي إيا إلهي الرميسين حكو كلفيسا inu buyuuta ilaahay camiro oo dhisu ka qayb qaato allahu xuleey subhanahu wa ta'ala oo salaatan tukada ninka odayga ama gabadha muslimka ee masaajka dhisaysa wuxuu ilaahay leeyahay walam yakhsha illa allah ilaahay mooyaan cid kalena kama boqan facasa ulaa'ika an yakuunu min almuhtadiin waxa xaqiiqa ah casa qur'aanka hadday ku timaado waxa sheegtaa waxa xaqiiqa oo dhaba dadka noocaas ee sifaad kale ilaahay rumeeyay subhanahu wa ta'ala qiyaamaha rumaysan salaada ooga beytka ilaahay kuwaasunba camiri kara marka walaal kuwa ku biir ilaahay waa turmeysan tahay subxaanahu wa ta'ala dadkan la hadlayno qiyaamahaana way rumaysan yihiin ilaahay meena cid kale ka baqaan masaajidka camiraadiisana ku darso caawana la eego 72 ka qayb qaado dhismaha masaajidka huda ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa subxaanahu wa ta'ala inuu sadaqada waqtiga fiican kuugu hagaajiyo meesha wanaagsanna ku dhigo allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam axabbu albiqaa ila allahi masaajiduha goob ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa masjidka marka goobti ilaahay jecla ayaan xuleena gelinaynaa aynu jecelnahay inaguna aynu ka qayb qaadano caawa ducada halkaan la fariinaa waanu miisaynaa ducada samaduna maanta way furan tahay waa maqbuula marka insha allahu qofkii ilaahay niyoonayay inuu ilaahay xanuun kaga dulqaado qofkii niyoonayay inuu ilaahay waalidkiisa ugu dambi dhaafo qofkii doonayay inuu ilaahay caruurta ugu islaaxiyo waxaan leenahay ka qayb qaado oo lacagta ku soo shabalka waa beytkii ilaahay sadaqada aad bixisa caawa waxaan ku leeyahay waxay u dhigantaa sadaqo سدح يسيدي تنسنوات بحنسي حقيا لغا هلا ولالك فايدة يسو إلهينا سبحانه وتعالى كان اسكا حينا وفاتيو أنا أقوه رينا يو والمحن قدس عبد العزيز سو لما بغلو دولار ما شاء الله ما شاء الله خير وبركة ما شاء الله يدعي أنا قلت شمال أن الله كبرك يا شيخ عبد الله أن وحوي قفكو مركو خيرك خيب قادنا يا رنتي إنو كلبا انتي وكري كري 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 codkiisi iyo waqtigiisi iyo aqoontiisi iyo adduunkiisiba halkan uu la joogo
sidii markii dhawaydan Xuseena daawadayaal markaa soo nagala socotaan idinkuna nagala socota telefishinka qaranka Soomaaliland sidoo kale aad si toos ah ugala socotaan telefishinada afka Soomaaliya ku hadla ama Soomaalida ama reer Hargeysa dhammaantood intani weeye Bulsho TV, Star TV, Horyaal TV, Sahan TV, Home Cable TV iyo Saab TV dhammaantood intaasba waxay yihiin kuwo aad si toos ah uga daawan doontaan daawadaha ugu horeeya ee inoo bilaabaya insha Allah faatixata khayrin wa baraka insha Allah. السلام عليكم. الو عليكم السلام ورحمة والله على سعود والله اكو بركة يو وان دوه والله ما قعد نوقو بلابي والله نورا ليدا نوراي محاد مساجد كاسي كقيب قادنا ساعاوة العك ما كقيب قادنا والله ايش شيخ والله الله اكو بركة يو والله العك سيب بغنوها لكن لباتن كنو سنة كسوغان لانا نتورين كقيب قادنا واي لا تحقرنا من المعروف شيئا وحيد امان وقف ولا بهين تيسي لكن إن شاء الله وين كان لوجود بدون الله كبركيو وحي هل كانت كذا صارت نوح خير كخير بدون الله كوجود بدلو مد بدون الله بحضه إن الله كسيو وحنت على الله هي رئيسين لكن أظن تلافك كبار إسكان مشغولين ومدوي سكسوين بركة إن دعاء ويكودوا على سعادة حتى إن تبدو صدقات فنعيم ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم مركا واتكدر دون تام السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته waa waxaan doonayaa inaan taaskaran ka qayb qaato ii sheeg walaal lacagta iyo magac ayalka naga soo halaso waxa weeyaan amran awliis haye amran halka joogta waxaan joogaa xafad maxaa nuru argeysa maxaad ka qayb qaato walaalo waxaan ka qayb qaadanayaa 460 ku waxaan doonayaa odaygayga xalsoonaya hooyaday oo dhimatay 470 baro bixinayaa way abaygii ayda xarunsanayeen ayda xarunsanayeen waxaan doonayaa in la igu soo duceeyo 20 kun baan iyagana u bixiyaa insha Allah way Allah ku shaafiye inta ka xarunsanaysa insha Allah culimadu si gaar ah ku sii duceyn doonta waxaan doonayaa in ay soo duceeyto aad bay kugu duceyn doonta insha Allah ku barakeeyo waalidkan Allah u naxariiso in dawlyal yeynaan u kala harin caawo insha Allah lacagta lagu socdo xagga waaweynka iyo dollarka in dumarku dahab fara badan bay hayeen haddii la ku run yahay dollar iyo lambe waa buuxna runtii in Soomaaliland shilin qof walba intu helayo insha Allah sida Cabdulla Sheekh sheegayna caawa sadaqada bixisa waxay ka qaalisantay sadaqadkeed bixin jirtay habeenadan oo kale ama habeenkan oo kale bidabd in kuri salaamu calaykum halo walaal soo dhawo halo waan ku maqliya walaal soo dhawo waa nuura mar labaad soo noqoto walaalay telefoonkaaga gaay maxaan ku soo diraa la markaa ku soo diraa nambarka kaaga muuqda ee shaashada ee saadka hadii aad saad haysato walaalana shaashad ma daawanayo way ii sheegeen saad baa safaf ayaa filaya saad banaya walaal way waxa qorota 4 3 shan 4 3 shan shan iyo 12 shan iyo 12 wa 4 3 shan shan iyo 12 laba iyo labaatan allah ku barakeeyo walaalo haddaad ka sii balisana waa wax inoo sii kordhiya khayrka lagama dhirgo xataa maalmihii hore aad baxisay maxamed la markay igu soo celi 4 3 shan 4 3 shan shan iyo 12 laba iyo labaatan saad shan iyo 12 laba iyo labaatan ilaahay saad ka adinaa ku buuro aad baa umaasan tahay saad khayr qabo insha allah waxaan ku soconaa daawadayaasha caawa ka qayb qaadanaya sidaa sheekh cabdullaahi noos aayadan ku bilaabay noos sarraxay ma inoo tafsiiray inoo caddeeyey ilaahay mahadii dad muslimiina ma inay ilaahay rumaysan maalinta qiyaama rumaysan inay ilaahay hortaagi doono rumaysan aynu baasha hurro salaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullah waa ku soo dhawoon yaa walaashay soo dhawow walaal miskiinkiina masaajidka alhuda bariga london maxaad ugu tabarucaa sawaal maxaad kaga qayb qaadan walaal waxaan kaga qayb qaatay $5 de yaan ku soo diray waa soo dirtay ba walaal ii soo diray waan xanuunsan Allah ku barakee Allah ku shaafi walaal cudurka aad ka cabalay Allah caafimaad kugu bedelo Allah caafimaad kugu bedelo insha Allah waxa kale ku diri kartaa adigoon soo hadal ama aday ku suurta gali weydo nambaradaasi ducaad way ku dhacsaa ducaad insha Allah way ku dhacsaa habeenkan inuu ka qayb ubad khayr qabna Allah ku siiyo waa u duceynaa dhamaanteen culimadu si gaar ah kuusii duceyn doonto insha Allah qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan karayo anagu waxaan waqtigii wasaaradda warfafinta hadaan nahay u qbixinay
codkayga iyo waqtigayga iyo baahinteeda aan u horay waxa weeye masaajidkan kuma yaalo Hargeysa, kuma yaalo Somaliland, kuma yaalo dalkan gudihiisa, wuxuu ku yaalaa London. Laakiin bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiintaaba halkaasi ku dhaqan ayay la doonay inay ku cibaadeystaan arrimahooda diinta iyo dunyadana uu saxo way ka faa'iideystaan. Waa wax guula limithli hada falyacmal alcaamiluun wafi dalika falyatanafas almutanafisuun. Yalla oo kale hadi. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Alaykum asalaam waraxmat allah. Walaalo soo dhawow, allah ku barakeeyo, wax khayr qaba, allah ku dhibey. Maxaad ka qayb qaadatay? Magacaana ka horeysii. Walaalo magacaana maxamed yuusuf. Nimco, maxaad caawa ugu tala gashay? Walaalo waxaan ugu talagalay walaa $9. $9 iyadoo labanlaaban ilaa adcaafin kasiira, allah kugu bedelo walaalo. Ya saadka numberkaad ku soo diri soo maaha? Ha walaalo waayahay, waa shaashadoodna way ku muuqataa soo maaha? الله كبرك يا والله وحكي قبل الله كود عيننا شيخ عبد الله يو ان لما انت عوض يا شاسي اي انت صوب حسي اعلن لا صو هذا اي انت عن تعلين ان لحصه سير مقرنا ساي ان قرصودي واهو بحسيبا انت انا مركان كول كان ان شاء الله قبطو ايا لقود عين دونت. السلام عليكم. عليكم السلام. والله الخير سؤال لو مقع يالك انت لا صو هذا يلا عكت كتب رعضي والله هرجيسة واي والله ما حد كي يبقى تعاوى يا ما حد كي يبقى تبرعاتك مساجد كالهودا يا بارك لندن يا برنامج كان فوق الهي وانا جاد برنامج كما فهم سنتي واي الله كفهم سي برنامج والله برنامج وحوية وان كوش يجي يوم كو عدين يوم برنامج تبرعاتك ilaa ku saqraad wax kaga qayb qaato hadii telefoon ka go'ay hadda ama ku suurta gal weydana hadalkii si wado insha Allah ilaahay wax khayr la ku soo dhiibo go'aankeedana yeelo insha Allah oo waad nagu soo celin ama waad soo dir doontaa umba. Salaamu alaykum. Halo halo walaal ma maqlasa walaal soo dhawow Sheikh Abdullahi bismillaahir rahmaanir rahiim نبي عليه الصلاة والسلام عائشة أي الله هذا شو واحد تري هدي له هيبة ليلة القدر جاي وافتشي وهبنك ليلة القدر جاي نكون هجاجو ما حن سمعيها نبي حلو عيسى عليه الصلاة والسلام دعو وجهه يحلو واحد ترى هذا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا معنى هذا دعاء عيسى تام هاي وح كبدن كدعاء عيسى تام معنى هذا حوي هبنك ما دام رسولك وجهه عليه الصلاة والسلام إن الدعاء مقبولتها إلهنا أقبله الله إنه أقبل آمين ده آمين إلهي وحن نكبر إن هدد كاسي مساجها كغيب قاتي نيول بمراد كيسة أون معصية لهن الله سيو آمين نيول بمراد كيسة أون معصية لهن الله سيو آمين حنون كأباني إلهي حنون كاكت القاضي آمين كأولاد دوني أولاد الله سيو آمين كأولاد إلهي وناجي إلهي دوني إلى أولاد صالحين الله وكدقه كبسارة يدبات حيثة الله كاكت القاضي جنان وين ودوينا الله جناحين وسيو إلهي توفيق دهين وافجيو دم بيجي ولينتن الله كل رافه كي ولين الله قد عفته ليلة القدر قال الله إنه وافجيو رمضان تقال الله إنه أقبله سون كينو هانو غضمين مقبولا كن نار تلوح ري الله إنه غيالو إلهي وحنو كبر إنه قفك الصوم مسلمة ومساجكا كغيب غاتي أما الديارة إنه كغيب غاته إنه إلهي سبحانه وتعالى جنة الفردوس وأبا المريو بيد نقوليغا جنة دا وقرسو وانكا كاكاو قوليغا أتكا غيب غاتا نسا إن قولي إلهي جنة دا كاكرسي ربي بني لي عندك بيتا في الجنة هاوي دي بس أكود عايشة إلهو قولي شنادة إيقا ديس إلهنا وكاقبل سبحانه وتعالى قوليها شنادة إيقا كون راح يسانيس مدونة سائن قولي إلهي شنادة كاقا ديسو قولي قاو حكو ترصب بيتك إلهي قولي با شنادة كاقا ديسي إلهي دي بيقن هوضا دافو ألا نحن آمين الله كبركي إلهي انت نيكا إن قيب قارتا إلا إيا بلوي ينت نعاو انت كلا عاو كقيب قارتا نتبع الله أكاقبل صدقين كاسي دعوين كالله وقبلو إلهي جنادة قوين جنادة الله وقبلو إلهي أدونك يا خرسن يا دون سنبا الله سيو ان عاوة فضل قاري لذا هاي صدقتي وانا اللي قد ترتسي وحنو باهنا هاي ان اينو قنتك ديش اسكيكا ديقنو ان دادالو هاي سورانين والعلمات ويكو فربتاني الله معنى انتم يسوي تاقين طلب مينو دوانين العاق فربضان باها داية عدة يكسوه يا عد كلامها هو اينا قوون مركا قولدي لندن اد بانو تبا يارنتي يا باريقا لندن inka soo farabadan hore looga wariyay laakiin waxaan jecelaynaa habeenada ka faa'iideysan anagu halka waxaan ugu xiiqsanahay waa bariga magaalada London idinka yar London oo dhan yar UK iyo dhamaan
inta dalka dabadiisa dalalka ay u dhasheen dabadooda ku maqanba iyo inta gudahooda joogtaba inay ka faa'iidaysaan sadaqadaasi ay naga nugu dadaalaan runtii. Asalaamu calaykum. Ayaa muhiima walaal soo dhawow, khayr la sheeg. Walaal waan soo dhawahay walaalo, sadaqa yar oon badnayn baan soo diray. Allah laban laaba sheeg walaal. Waan leenahay inna uu naga tariibay usoo duceeyey. Waayahay, Allah ku barakey walaal. Idankan Allah soo hawsa khayr hawliisa. Ya walaal. Waan kuu ducaynaa walaal, sheekhuna si gaar kuu soo ducayn doona insha Allah. Aad baa umahadsanta. Waxaan qaadan doonaa khadka xiga. Waxaan jeclay inuu lacag xoogaaya aynu kordhino intii karaankeena. Waxba yaanu shaydaanku inu oranin. Iiddii baa lagaa yara sugayaa, xaqaliidkiibaa dhumar caruurtii sakaatulfidrigii corona dhacayo xoogaa dakhligu waa hooseeyey, ilaahay baa keenaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yuklifu. Adigu ilaah un baa yac mishirkan la gal. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Waxa weeye haddii ilaahay aad amaahayso, ilaahay haddaad u dhiibato wuu idiin laban laayo, tu ka badan baad heli. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waalaykum asalaam wala soo dhawow. Allah ku barakeeyo. Tabarucaadkiina barnaamijka tabarucaadka masjidka guud Alhuda bariga London. Ha walaal. Lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg. Lambarka saadka. Lambarka saadka. Lambarka saadka soo maha walaal. Waxaad ku dirtaa 4-3-5. 4-3. 5. 5 waaye. 15-22. 13. 15. 15. 12. 15. 12. Waxaa soo baxaya. Waxaa soo baxaya masjidka Alhuda. Tabarucaadka masjidka Alhuda. Hadda waxaan qortay 4-3-5. 15-22. 15-13. 15-13. Fadlan. 15-12. Waka. 15-12. 12 maxaa ku xiga? Tuuga. Waa laba tuu. Waa anigii dhigisa ma? Way. Mid ka badan ilaa ku siiyo. Waayahay khadka xiga. Inaga soo geejiya culimada. Salaad tahajudkiina waynu insha Allah tegi doonaa. Qiyaamulaylki waynu ka faa'iidaysan doonaa. Kaana marka yajtahidu maa laa yajtahidu fii gheyrihi marka la leeyahay. Waxa weeye qiyaam iyo wax bixin iyo qur'aan akhris iyo wanaag oo dhan. Wanaag oo dhan ku dadaal. Intii hore ka badi nebigu wacankaas u calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadii hore maalinta hore hataad bixisay ama hore u bixinaysay wax ka badan bixi caawa. Allah ku barakeeyo. Waxaan jeclahay inaad inta fara badan ayan ila soo hadal laakiin dartay inay fara badan tahay. Asalaamu calaykum. Warran kastaa sadda ku maqlo walaal maadahay. Walaal waan ku soo dhaweynaya magaca ku bilow. Magaca horta ma garansaa masaajidka tabarucaadka barnaamijka wuxuu yahay ma garansaa? Way waa tabarucaad lacag baa la ooranaya masaajidka Alhuda London. Maxaad ku dari? Way hadduu kaa go'o iska dir insha Allah. Way sugantay sadaqadaasi ducadu inay ku dhacasa barakow iska diruun insha Allah. Asalaamu calaykum fadka xiga. Halo. Halo. Soo hadla aad inooga deeriya. Imisa bilaaguura dhalinyaro ah hablo iyo wiilalbaa oo doonaya nin wanaagsan, doonaya gabadh wanaagsan oo amraa saalixa, Allah habeen ka fadligiisa kugu siiyay masaajidka ku tabaro wixii aad karto waad heli insha Allah. Marka waxaa xusid doontaa habeenkii uu shabeel halka ka lahaa waxaad heli doontaa guri wanaagsan oo aad ku raaxaysato oo ma garanaysaa khayrka wadadiisa iyo hojannada insha Allah ku horseeda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam yaasmatullah. Waxaan kuu walaalo. Ha. Inaan ka shaqada ku maqlo maadaan. Walaal barnaamijkan haddaad garanaysa fadlan ka qayb qaado. Walaal kii lacagta lagu qaadanayay ma lahayn. Yaa. Way. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay halka waxaan u fadhinaa waa dir ilaahay. Wasaaradda warfaafinta farsamayaqaanada qanadi wariyaasheedi wasiirkeedii wasiir ku-xigeenkeedii agaasimaha guriga agaasimaha waxadgeedeedii madax qaybadyadeedu iyo shaqaale hoose iyo shaqaalaho dhan waxay weygan u yihiin in masaajidkaasi London la dhiso. Waxa weeye adduunkumay xidhin aajarkuma ilaahay aan ahayn ma doonaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay baanu khayrka ka doonna. Marka
waxaan u jecelahay inaan carabkayga codkayga qalabkayga iyo baahintayda waqtigayga iyo aqoontayda intaba aanu gelino sidan barnaamijkaasi insha allah aynu u dhammaystirnay masaajidkaasi aynu la dadaalno culimadaasi sii way sii jiraan hadda rabadaanna waa gabagabo khitaamuhu miskun sidaan mar hore sheegay insha allah kaga dhiga aabbahaa ma dhintay hooyadaha ma dhimatay waalidkaa ma kaa hooseeya maanta sadaqa muu bixinaysa ku dadaal caawa habeenka qiimaha balaa ku beeg guntiga dhiisha iskaga dhig xanuun ma ka cabanaysaa qof ma kaa xanuunsanayaa kale ehelkaaga saaxiibka ah qofaa jeceshaya ku dadaal ka faa'idaysa walaal fursadan qaaliga ah innaka inoo tahay dan innaka iyo dan inoo tahay waayo ilaahay baa alla wuxuu leeyay in tuqridu allaha qardan xasana eeg ilaahay dan kama laha oo dee waxba uma tarasa inaynu wax bixinaa laakiin danteenna innaka inoo tahay qabla kulla shay waxa weeye amarkiisa inaynu qaadano wanaaggiisa jecellahay diintiisa u helino guryihiina ilaahay jecellahay waxa muhiima inaynu jeclaalo ilahay waxaa ka sheekhu inoo sheegay ilahay wuxuu ugu jecel yahay dhulka ilaahay wuxuu abuuray ilahay baa wada abuuray wuxuu ugu jecel yahay dhulkiisa masaajidda wuxuu ilahay jecel yahay inshaallah asalaamu calaykum khadka telefoonka daawadaha ku jira codka walaal soo tuur inshaa allah allah ku barakeeyo wax khayr labaad sheegi doontaa insha allah allah ka aqbale hadraay allah ku aqbalo walaalo iyadoo labalaaban oo aada u fara badan bu insha allah maldiin ayaad aada ba umaadsantay walaalo waxaan jecelahay in dadka khadka telefoon ka soo hadlaya insha allah waan magacyadooda waan xaadirin doonaa iyagana haddii allah awoodi la ogolaado telefoonka kusoo hadlaya shaashadda ku qoran iyo lacagta ay bixiyeen waxaa ka mid ah cabdinajiib ibraahim oo waxa uu bixiyey $5 allaha kuu barakeeya walaalo sheekhan ducada uula deyn doona insha allah laakiin ducada waxaa aynu ku helanaa inakoo lacagteena hurra ilaahay bayna sii ilaahayna aynu ugu deeqno nuur maxamed wuxuu bixiyey $5 isagu ashraf maxamed cusmaan $10 buu bixiyey allaha ku barakeeya ashrafow zaynab cabdiraxmaan waxay bixisay 10,000 qof waliba karaankii weeye wanaaga iyo simayno laakiin iyadoo laalaabano aada uga badan baynu sugayna insha allah inu ogaadada ka farxino iyaguna ayn khayr inagala sii tagaan oo inaga sii hulaalaan aamina ibraahim waxay bixisay $100 allah ku barakeeya aaminay adigii macal kuwa inta yar bixiyey allah idin barakeeyo wax khayr qaba alla idin siiyo meesha ka soo saartay wax ka khayr ba allah idiin geliyo ilaahay haydinka aqbalo yuusuf wuxuu bixiyey $10,000 shilinka soomaalina ifraax cabdi waxay bixisay $5 hibo inanta magaceeda kusoo koobtay $20 siraad maxamuud waxay bixisay $50,000 shilinka soomaalilana cabdiraxmaan daawadaha kusoo koobay $40,000 jaamac isaguna $25,000 ayaan $100,000 shilinka soomaalilana cabdishakuur daawadaha isna kusoo koobay $20,000 ifraax cali waxay bixisay $50,000 sheekh cabdilaahiyow intaa iyo inta ka badan inta inoo soo wada iyo inta bixisay ay inoo soo sheegin ee qarsatay iyo inta aadka aynu ugu fadhinaba iyo khadka aan qaban doonaba inta ku daawadaha ku jira insha allah mar baad aguna ducada soo raacin doonta asalaamu calaykum alaykum salaam walaal soo dhawow walaal soo dhawow waxaan kuuri waa lambarka lagu dirayay isaag lambarka lagu dirayay saadka soo maha walaalo mise shirkad kale ya walaal ii dahab saad waa saadka soo maha maraa kama ku dira ma saadkaad haysataa mise ii dahab saad saad waa afar saddex shan afar saddex shan shan iyo toban laba iyo labaatan afar saddex shan laba iyo toban laba iyo labaatan aniga walaal yadhi saad warhaale allah ku barakeeya afar saddex shan shan iyo toban laba iyo labaatan shan iyo toban laba iyo labaatan afar saddex shan baa tiri ha mashaakil baa xagga telefoon naga haysta 435-1522 435-1522 ma jeclina markaanu saxaafadda nahay inaanu shaashadun keeg shaashadda telefishinka lafteeda keeg waxaanu jeclan af soomaali ku sheegno marka lakiin hadda ku yaad kartoo inaan kuu sheegay inshaa allah wixii dambe af soomaaliga la qabsan doontaan insha allah dadkii soo qoray aamine cabdillaahi maxamed baa meecaad baa ka mid a aamine cabdillahi meecaad $10 bay bixisay cali maxamed axmed wuxuu bixiyey $100,000 shilinka soomaalilana maxamed biixi muuse wuxuu bixiyey $10,000 mukhtaar axmed cabdillaahi ninkaan isku magacna allah barakeeyey $100 buu bixiyey allah ku barakeeyo waxa weeye xaliimo ismaaciil $50,000 shilinka soomaalilana asma xasan $10,000 bay bixisay qadan jaamac maxamed $5 xalimo xasan $5 ismaaciil maxamed xasan $10,000 shilinka soomaalilana intaa sheekh aan xaadiriyey iyo intii aan kuuri way qarisay iyo khadkaa telefoonkan qaadan doonaba iyo intii hore u qaatayba ducada aduguna marbaad insha allah soo raacinaysa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam allah ku barakeeyo walaal wax khayr leh walaal $5 baan ku darsanaya masaajidka $5
هاد بوما سنتين وتضبي لباتنك الله كاقبله شيخ عبد الله بن قد بدنا وتضبي لباتنك بشه رمضان امسك على التسوي تاريخ السلام كتريجة كن افر بقول يلا بيا فرتك نمبر هذا شاشتك هاي مقنساتك اي ذهبك ان ذهب شيل بنك دار السلام بنك يا باركليس بنك يا ان شاء الله كسوها قاعد تدون تان فور تري ما خد فور تري فايف وان ما خد راي فايف وان فايف ده شان يتوب شان يتوب الله بيا الله تعالى الله كبرك الله كاقبله ان وحن وكسر لوين دونا الشيخ عبد الله وهبين قيمة بدن وطبعا كده وحوي رمضان طبعا كده دم ب وتر جدي تطبيق لباتن كده هبين كده كلوجا بعد هي صدقات وكقيمة بدن تعالى الله ينوق بلو السلام عليكم دورا كتير أخذت تلفونك واي شيخ عبد الله بنو ولا شدنا إن شاء الله قيمتي هو رب برنامجك وأنا نلسع عن سيند إني أنا ومحمد أحمد عبد الله هل كنا ندري الله ينوفر دني مساجد كائن وو تبرع عنا إنك لفتن وقت جني يدون كنا بقى ayaan aniga inta ay garso dhamaan doonta insha Allah ee saaxiibka qadar qulo ayaan wixii dambe ino sii daadihin doona laakiin caawa yaan loo kala harin qof yar yaraysa mid intu haya bixiya mid intu magaran saay wax tawaween lacagta badan bixiya Allah barakeeyo dhamaantiina haydin barakeeyo lacagtana xagga waawinka inaynu u yara gudubno insha Allah xogaa ayaan insha Allah in khulasi dadarmaya ballankeenu waa inaynaan u kala harin een Sheikh Abdullah ee bal hadda ducada nada wad naga bilaabi doontaa anaga laftayna isku daraanina anaga kana hayaana la iloobin farsamo yaqaanadeena iyo madaxdeena iyo masuuliyiinta ama masuuliyiinteena shaqaalaha dhamaanteen allah ku barakeeyo shaqada bismillaahir rahmaanir rahiim een ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaanu ka barayna habeenka barakeysan eeynu ku jirno inuu ilaahay dambigeena dhaafo waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqnaa wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxaanu ugu mahadnaqnaa u duceyna wasaaradda diinta oo qaafta oo iyadu mashruucan laf dhabarka ahayd waxaanu duco gaar ah u direynaa gruubka muslimiinta ee Soomaalida ee imka soo bixiyay lacagta inuu Ilaahay dambigooda dhaafo kii waalidintooda dhaafo jannatul firdowsa ku arsaaqo waxsan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u tuso ifsan iyo aakhirasan bay Ilaahay siiyo subxaanahu wa ta'aala qof walba muraadkiisa uu leeyahay oo aan macsiyo lahayn Ilaahay wax xaqiijiyo kii buu ka xanuun ka cabanaya Allah ka dulqaado kii maxay ahayd caruurta doonaya inuu wanaagsan Allah u wanaajiyo kii maxay doonayeen inuu dhibaatay bisaarid ilaahay ka qaado ilaahay xoolaha iyo arsaaqada ha u furo ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii qof ka tahriibay ee dhibaatay haysatana ilaahay qofka u badbaadiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala dambigiin ha dhaafo lacagta inoo harsan waa milyan iyo $700,000 caawa waxay fiicnaan lahayd hal qof inuu halkan nagala soo hadlo wadaa maanta milyan iyo $700,000 baana qaatay oo maasha allah leylatul qadrigaana uu ku beego iyo aakhiru ramadaan oo ilaahayna subxaanahu wa tacaala boqolaal milyan uuga dhigo subxaanahu wa tacaala waxa ilaahay leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun marnaba ila biri iyo wanaag iyo meeshii ilaahay doonaya la gaari maayo ilaa xoolaha aad jeceshiin aad bixisaan asxaabtu markay xadiiskan maqleen ayad ama ayadda ay maqleen beeruhoodii bay soo dhigeen qofkii jaga xataa ku waqfiya masaajid kale jagan bixinaya way u furan tahay qofkii dee lacag fara badan ku bixinaya milyan dollar $500,000 buu furan yahay caawa ha lala eegto barnaamijka leylatulqadriga halala eegto ducaduna waa maqbuul anaguna insha allah waanu idiin miisaynaa ducada ilaahay dambigiin ha dhaafo kii walaalin ha dhaafo kii ummadda nabi maxamed alla ha dhaafo budaadadiinun macsiyalan allah idin siiyo caruurta allah inoo wanaajiyo owra oo xaasaska allah inoo wanaajiyo odayaasha allah inoo wanaajiyo dembigeena allah ha dhaafo soonka allah inaga aqbalo walaal ka qayb qaado n ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay fi buyuuti adina allahu an yurfa oyudkarukiyasma guryaha jira buu ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ogolaado wili kor u qaado oo dhisa maxaa guryaha lagu qabtaa ilaahay magaciisa lagu xusaayo allaahu akbar baa lagaga dhawaaqaa alla wuu se sheego wuxuu yihi fii rijaal baa ku jira laa tuliihim tijaaratun walaa bayun can dikri illah ilaahay kama nusqaamiyo subxaanahu wa tacaala dadkaasi mashquul beydkaa markay ku caabudayaan ilaahay ganacsi ay kaga mashquulaan walaalayaal nagala qayb qaata masaajidkan ala dhisa insha allahu aynu indhaheena ku aragno masaajidkaas oo dad soo islaamiyey oo dadkii muslimiinta ee qaldamay ilaahay kusoo hanuuniyey oo dadkii wanaagsanaa ay ku cibaadaysanayaan oo insha allahu noqdo minnaar iyo manbac islaamku ka faafo diintana lagu faafiyo adiguna marka haddaad shilin ku darsatay khayrkaa ka baxaya qaybaad ka leedahay soo ma ogidin waddanka leedha indonesiya iyo maleysiya iyo singabuur iyo hindiya iyo dad tujaara islaamka geeyey sefla lama tegin intay tagen bay masaajidda ka dhiseen dadka muslimiinta ana waxbay siiyeen sadaqana way bixiyeen wayna caawiyeen
لأن دادك وش كسر إسلامي. لكن مثلاً شو حنقول تلاقي لنا إني داد بدن أو إنجليز كجوجا لدن إني إسلامان أو دين تسوق له. وأنا ربنا دادك إن عروت إن إني نكون تربية نكون لعلنا. وأنا ربنا هبله إن يويلش إن إسبوسي إن إسكو غورينا. وأنا ربنا القرآن كإن عروت إن وحفظه. مركب هلا غيب غاتو. ولا ليالين يحب الله لك الحرين حلال إكتو حبينك ليلة القدر إذا إسر القدر اللي بلامس وتضبي على بطن وحبينك لو جرى جبتنا تدبنوا اعتكافيا تدبنوا دعي سنيا لكن هذا أصلها شد عادي هي صدقتي هي عبادتي هي واحد أصلها وده شو ما شاء الله إتك خير بدل ما جتو رجية دم أربعة حلا صوضو ما شاء الله قنتك على قصص صهرو ما شاء الله لعقتا الدنيا ده وتكتك والله ولا قاعد أحلى هذا العقبة ده يسوت إلا هم أنكو دارتي عروتا دهاتي دهشو حلقة يا ما إنا نهدو تولي هدو تولي إنا ناني محايا هيدي حتى ستقدير كاكسو بحينين ورلبو بعروتا حد آخر ده يحباش هذا سي إبسو وهقاق يعني آدبو ما سيا هيا شيخ عبداللهي داود يال ميلك استاو دي تشوكتان هالكني والتلفيشن كان قرن كاتموريا ده سومالي لان waxaa inuu ku guday jirnaa oo dhex mushaaxina barnaamijkii tabaruucad ee masjidka al-huda ayuu ugu wareerinay lacagta isla markaasna ayuu doonayay in aynu masajidka ilaahay aynu dhisno oo aynu qayb ka noqono sidii masajidka ilaahay aynu qayb uga noqon lahayn sidii guud ahaanba aynu uga qayb qaadan lahayn dhismihiisa oo waqti hadirkan ee ka socda magaalada London ee dalka Ingiriiska meel kasta haya si kasta oo noo daawanaysan baa hor leenahay Ramadaan Kariim habeen waxaanu wanaagsan aynu ka qayb qaadano برامج كني تبرعات أو أي نخضات كتليفون هذا كجس وقيم قادنا إنتيني خضات كأن أودنا وذاك إنسان شاشة ده لمبرانت أكو قرن إياه قيبها كل دوين لجو صادر إياه وعاد كوس صادر كرتان إسلام مركز نوحي تبرعات عاد كي قيم قادن كرتان إلى هاي ميسان كيا حسنات هيدا قد جو وأنا هبي ندي يجو خير كبدنا تطبيق لبعضهم أي نعاق وكوجد شرنا بشي بركة سنيد رمضان لين عاخد كتليفون كهاي إن شاء الله يدونا حلو سلام عليكم waaga khadkaasi ween ku soo noqon doona een meel kasto idin joogtaan waana wanaagsan bal leenahay hello hello salaam aleekum hello hello walaalon ku maqlaya een magacaaga iyo ku soo dhaso hello hello waagaag een dadweyne kala duwan ayaa ka soo qayb qaatay barnaamijka oo iyagu kaalin muhiim ah ku lahaa isla markaasna een dhinaca khadadka telefoonada ay qaybaha kala duwan ee hawladeenada studio ku sugan ay ka soo qoreen een hadii aan yeeriyo oo aan magacyadaasi xuso wax horeysa ayaan maxamuud waxa ay soo bixisay 10,000 oo shilinka Soomaaliland naciima ahmed waxa ay soo bixisay 10,000 oo shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale awil ahmed ayaa isaguna wuxuu soo bixiyay 10,000 oo shilinka Soomaaliland saara umar ayaa waxa ay soo bixisay 30,000 oo shilinka Soomaaliland علي محمد أحمد وحو سو بحي بقول يو كنتون كنو شلنك سومالي لانا محمد بيحي موسى وحو سو بحيي 10 دولار هالكا سيدنا باكاليانا عي سو بحيي 10 دولار أحمد حسن فارحنا وحو سو بحيي 12 كنو شلنك سومالي لانا مونا خليف عبدي ايا سو بحيي بقول دولار دمانتي با إلهي ميسانك حسناتك هيدو قدرو لعقها سي يو ديقاها كلا دوان سو قرسي سينت لبركاسنا عاد مساجدك إلهي عاد كغيقيب قادر إسان سيدي اينو أوبس لهين إسلام بركاسنا اينو هريلاها وقتشوك سن لهين قدهان با إن مساجدك سي اينو كغيقيب قادرنو مسجدك الهدى وكويا الله مقاردة لندن دالكا إنجليزكا ميلكستا ويدن شوكتانا هبين وان او هبين وان او ونكسنا يان لين هاي كسو قيب قاتا ودوينها كلا دوان كحران إن أي كسو قيب قاتان خلالك تليفون دو ويدين فريهين قيبها كلا دوان كسو درسانا شاشات دا كم مقضاء دابشير بان إيو قيبها ساد إيو إيد دهب ويدين ود فريهي دمانتين با إلا هاي خير إيه حتشانات يقص إيو دمانتين با ميلكستا ويدن شوكتانا وحن لين هبين ونكسن الشيخ عبد الله محمد أو برب خيجة صوفر يستي أيار أنت يري الدعاء عن كسر ويلها بسم الله الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله وحين كبرينا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى مقعدي سوى ونأكسن يسفوين كيسا صرعية عد كستاه oo kasoo qayb qaadatay ismaha masajidkan al-huda in ilaahi subhanahu wa ta'ala muraadkiisa oo aan maxsi lahayn siiyo in ilaahi uu midigtiisa kaga aqbalo in ilaahi maalid uu baahan yahay uu kaga farxiyo maalinta qiyaamaha ee qofku uu eegayo wixii ka horeeyay
oo dabeedna aanu arkaynin wixii uu soo hormarsaday mooye wax kale aanu arkaynin, jahannamina ay hortaagan tahay. Qofka muslimka ah ama qof kasta oo runtii geeridu u timaado, marka ay runtii ku soo xaadirto geeridu, waxaa la hor keenayaa wixii uu shaqaystay camal. Dabadeetana waxyaabaha uu xasuusanaya waxaa ka mid a sadaqadii. Akoonkii oo maran hadduu arko wuxuu odhanayaa isagoon wax kale markaasi aan xasuusanin, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahow maxaad dub iigu dhigi weyday oo maxaad qaban layd, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, waxbaan soo hormarsan laa, dadka wanaagsanna ka mid baan noqon laa. ilaahay waxaan ka barayaa walaalayaal inuu dhammaan inaba barakeeyo, si gaar ah dadka soo tabarucay hantidoodii wax ka midana in ilaahay subxaanah wa tacaala uu kaga aqbalo oo midigtiisa uu kaga aqbalo, una koriyo una barakeeyo, kagana farxiyo maalin ay baahan yihiin. walaalayaal, sadaqadu waa shay aada iyo aada u muhiima. waxa runtii ay baqtiisaa carada ilaahay, waxa runtii waxa weeyaan ay waxa weeyaan gaashaankaaga noqonaysaa naarta, sida nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. waxa ilaahay subxaanah wa tacaala kuugu barakeynaya hantida aada haysato, waxa weeyaan wax badan ayaa ilaahay subxaanah wa tacaala kaaga xijaabayaa. balaayooyinka soo socda ayuu ilaahay kaaga xijaabayaa. waxaan codsanayaa dadka runtii ilaahay wuxuu dhiibay in ay runtii hantidooda wax ka soo bixiyaan meel lagu bixiya halkii ugu wanaagsanayd weeye. weliba waddamo ay gaala ka taliso, haddaad minaarad ka taagto, waa waxaa markhaatiga ugu weyn ee maalinta qiyaame insha allah kuu shafaaca qaadaya, runtii kuu soo shaqaynaya. waanu ka ajar badan yahay masaajidka laga dhisayo london, kaargeysa laga dhisayo, maxaa yeelay hadba baahidu intay la-eg tahay ayaa ajarkan uu maaragtay uu noqonaya. walaalayaal, waxaan tabayaa tijaartii waaweyneyd waqafka khayriga ah inoo samayn lahayd, aada baan runtii u tabayaa. waxaana leeyahay soo dhiirada oo waxa weeye masaajidkan ka qayb qaata, waxaan aada ugu ducaynayaa dadka runtii hayntoodu kooban tahay aadka iyo aadka u jecel inay wax bixiyaan ayaan aada ugu ducaynayaa, ee dumarka u badan weliba. ilaahay ha idin barakeeyo, hantidiina allaha barakeeyo, niyadiina wanaagsan allah idinku harsaaqo, ubadka allah idinku wanaajiyo, ilaahay subxaanah wa tacaala waxa haysaan allah idinku barakeeyo. walaalayaal, waxaan leeyahay maanta adduunka waa talinaysaa, waad joogtaa, xoolahaagii baad maamulaysaa, laakiin naftu hadday kaa baxdo xoolahaagii waa loo talinayaa, wax lagaa yeelana ilaahay baa og. waxaan anigu soo joogay tujaar runtii ka mid ahayd reer Hargeysa, qaar ka mid ah oo waxa weeyaan daaro badan lahaa oo ubadkoodii loo baryaayo, wuxuun u dhisa markii uu isagu dhintay, oo ay iyaguna waxa way isku tuurtuurayaan ay leeyihiin xooluhu naguma filaa. haddaba inta aada joogto ee talinayso ee aada xayga tahay, xoolahaaga walaal wax iska horreysii, akoonkaaga buuxso si ilaahay subxaanah wa tacaala janno kuugu geeyo. waxaan walaalayaal naftayda iyo naftiinaba ku dhiirigelinayaa inaynu masaajidkaa dhisno, waanaynu dhisaynaa oo meel fiican baynu runtii marinaynaa. waxaan u mahadnaqayaa walaalaha runtii halkaa uga soo safray ee innaga wixinu soo mooday, ee runtii aadka u qaaliga ah, ee ammaanada leh, ee guddida masaajidka runtii u socota, walaalka sheekh jaamac ugu horreeyo ayaan aada ugu mahadnaqayaa. waxaana leeyahay haddii ubadkiinnii iyo oriyihiinnii iyo reerihiinnii ka timaadeen, ilaahay annana waa nagu asturayaa inaynu masaajidkaa dhisno oo ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, si gaara ummadda soomaaliyeed, ilaahay subxaanah wa tacaala waa inoo dhisayaa masaajidka. ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro sida ugu wanaagsanna aynu markaasi uga faa'iidaysano. cid kastoo wax ku bixisay allah barakeeyo, cid kastoo niyaysatayna waxay la baxday allah soo geliyo. dhammaanteenna waxaan leenay waa habeen qaali ah oo aada u qaali ah, oo runtii qofka 10 maaragtay dollar la baxa iyo ka wax ka badan la baxaba, ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku barakeyn doono. haddii ilaahay idhaa waxaan ku darsan doonaa anigu waqafkan $100 oo aan aabahay insha allahu tacaala oo iga hooseeya, oo hadda saddex sano sii mootan, aan insha allah sadaqa uga dhigi doono. waxaanan codsanayaa insha allah in loo duceeyo waalidkaasi aabahaya, ee ilaahay subxaanah wa tacaala uu oofsaday, ee maanta baahan, ee laga yaabo in maaragtay uu dee ubadkiisii soo eegaayo, in ilaahay subxaanah wa tacaala uu naarta ku xoreeyo, qabrigana uu nuuro. intaana waan idinka codsanayaa inay igu ducaysaan. soo dhiirada walaalayaal, waalidkiina sadaqa u bixiya, idinku la baxa,
ubadkiina maaragtay runtii waxa weyn weyn ugu duceeya dadka idinka xanuunsanaya sadaqa u bixiya. hadalka waan dheereeyey. ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay ilaahu masaajidkaasi noo dhamaystir. allahuma atmim lana hada almasjid calaa waji khayr insha allahu tacaala. ilaahay baa inoo dhamaystiray walaalayaal soo dhiirada. waa habeen aad u khayr badan. waa habeen addoommadiisa ay gacmahaasa u wada taagayaan. waa habeen aynu janno ilaahay weydiisanayno. waa habeen aynu ilaahay naarta inu naga xoreeya weydiisanayno. allahuma ajcalna min cutaqaaika min annaar. allahuma ajcalna min cutaqaaika min annaar. ilaahu qof kastoo shiray la baxay midigtaada kaga aqbal. ilaahu u barakee. ilaahu masaajidkan oo dhamaystir. waxaan walaalayaa la sugayaa dad runtii ilaahay wuxu dhiibay oo waxa weeye soo dhiirada oo waxa weeye xilkaasi waxaa la yidhi marti wixii kaa kaxaynaya ama wixii kaa kicinaya baa layskaga kiciyaa. walaalaheenna inoo martida ah ee weliba martida ilaahaya maaha tu naftooda waa tu ilaahay inaynu wixii inagaga amba bixinaya ku amba bixino ayaa muhiima. dadkii ilaahay wuxu dhiibay na soo xilfurtaanu leenay. allah idin xilfurto. maalinaa baahantihiin ilaahay subxaana watacaala ee yacni baahidiina ha daboolo si gaara maalinta qiyaamaha. ilaahay subxaana watacala qof walba baahan yahay ilaahay subxaana watacaala ee culayska ha idin ka dulqaado na soo furto walaalayaal. annana halkaa alla dirti baan u fadhinaa. waa mahadsan yihiin qolada baahinaysa ee walaalaha runtii tv-ga markaasi qaranka aada bay u mahadsan yihiin dhammaantood. ilaahayna waxaan leenahay ajarka xilligaa aad kaga qayb qaadatay ilaahay ha idin siiyo. salallahuma cala wasalam. waa hagaag daawadayaal aada buu mahadsan yahay sheekh cabdillaahi oo isagu khadka telefoonkan jaleeci doonaa. halo asalaamu calaykum. walaal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaalo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso barnaamijkii tabarucaad ee masjidka alhuda ayaad soo gashay? saara cabdi dirir walaalo waxaan ka soo hadlayay magaalada hargeysa xaafada quracdheer. 60 kuma walaal idiin soo diray. ilaahay ajar iyo xasanaad weligintana idin siiyo. ilaahay walaal miisaanka xasanaadka ha kugu daro lacagtaasi aad soo bixisay. waalidkayo dhintaan walaal ugu geystay aabaha ilaahay kale ka fardaysaajiyo. aamiin ilaahu naxariista waalidkaana. ay aad bay u mahadsan yihiin daawadayaashu oo qeyb la hadlakaa barnaamijka isla markaasna kasoo qeyb qaadanaya dhinaca khadadka telefoonadana ku soo jira. guud ahaan baca waxaynu u baahannahay inaynaan u kala kicin isla markaasna aynaan u kala hadhin sidii aynu uga qayb qaadan lahayn tabarucaadka masjidka alhuda ee ku yaala dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london. meel kastoo idin joogtaan daawadayaal dhinaca khadadkan jaleeci doonaa. halo asalaamu calaykum. halo halo walaal waan ku maqlayaa. ka faa'iidayso barnaamijkii tabarucaad ee masjidka alhuda ayaad soo gashay waqtiga ka faa'iidayso. halkaad ka soo hadlaysay magacaaga? waagaag waynu ka socon doonaa meel kastoo idin joogtaan. waxaan leenahay waana wanaagsan daawadayaal badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee daawanaya barnaamijka ayaa iyagu kasoo qayb qaatay. halo asalaamu calaykum. halo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso barnaamijkii tabarucaad ee masjidka alhuda ayaad soo gashay? walaal saare axmed oo ka soo hadlaysa magaalada nayo hargeysa. waayo walaal saarey barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa? waayo walaal ilaahay miisaanka xasanaadka kugu libilaabo. aada baad u mahadsan tahay. daawadayaasha kala duwan ee dhinaca khadka telefoonka ayaynu kusii socon doonaa iyagu ka qayb qaadanaya barnaamijka sidii ay tabarucaadka masjidka alhuda ay wixii ay awoodaan ay ugu dari lahaayeen isla markaasna sadaqa jaariya u noqonaysa. halo halo asalaamu calaykum. calaykum assalaam. ha 50 kumaan soo diray walaal. walaal waad mahadsan tahay. ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. ammi waan xanuunsanay soo duceeyay insha allah. walaal culimadan way la joogaan way ku ducayn doonaan. way insha allah. waa hagaag daawadayaal aada baad u mahadsan tihiin sida wacan aad barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan khadadka telefoonada. halo halo asalaamu calaykum. calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaal sagaal doorar baa isoo diray aabahay dhintana walaal sabaqadana baxay ay soo duceeyay walaal. walaalo waad mahadsan tahay. ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro walaal waa lagu ducaynayaa. waagaag daawadayaal meel kastoo idin joogtaan habeen wacan oo wanaagsan barnaamijkii tabarucaada ee masjidka alhuda ayaan ku guda jirnaa. waxaan doonaynaa caawaha sidii aynu sidii xalay toolaba aynu uga qayb qaadanay inaynu caawana aynu uga qayb qaadanay isla markaasna deeqaha iyo qaaraanka dhahad oo tabarucaadka kala duwan ee lasoo ururinayaba aynu kaalin xaalada uga noqon lahayn. aada buu mahadsan yahay sheekh cabdillaahi oo barbarkayga fadhiya isla markaasna
فرنين مهمة يعني بلشت أود راي أو أقف كستو همتي هايستا مال كيسة. هلا السلام عليكم. لا بركوا عليكم السلام ورحمة الله. والله ما جا حاجة يا هلك قصوى الله صو. هلاو. لمبر إيه لمبر. والله لمبر كا واحد صو درس أفر صدح شن. أفر صدح شن. ما يمقلص ورا له. وهجاج وإن كسرنا بالشدة كفاية يستان وقتها خط كما كيسو قلنا نسوى عنها وقعد قطان استمر كاسنا فرصة عيهلان نيجي يسكخ صارين أو كفاية يستان وقتها خط كتليفون كا رياض بيوم عتيهين أرنتي شيخ خان كشري وعجلين بلارن أو مهمة وأدون أكسن أيو شيخ خالك نقصو كذي بالشدة قف كستو وحيستا أو إلى هاي هنتي سيء هنتي ذن ولا جت جياه وأدوية تاني وحي كقدم بين دون إلى هاي بو أقصي ذا شيخ شيعي marka qof kasto oo daawanaya oo Ilaahay wax siiyay waxaanu ka rajaynaynaa inuu telefoonka soo qaato oo la soo hadlo isla markaasna uu ka soo qayb qaato tabruucaadka ee masjidka Al-Huda oo ku yaala dalka Ingiriiska isla markaasna halo ah walaalo ee magacaaga yaa ka soo hadlo soo walaal walaal magay nargeysan jawaab ay walaal magacaaga walaal u xusay xaqillaay ayuu waxay barnaamijka tabruucaad ee telefishanka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee ka daawanayso ayaa soo gashay ee maxaad barnaamijka ka qayb galaysaa walaal waxaan soo diray 10,000 soo diray inay yarayay aan dhalayay waxaan sanay igu soo duceeyay waayo walaal waayahay ilaahay culimada way joogaa waa lagu duceynaya ilaahay ha caafiyo miisanka xasanadkana lacagtaasi ha kugu daro hello waagaag wali khadadkii baan ku gudbi jirnaa dadweynaha kala duwan hello salaam aleekum السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طبعاً كم بيكون صادر السفي؟ واي واي هو ما صنعت عليه مسانك حسنا تقدر تقول. لا إذا عدي ما. هو تي في قرن كورال. تي في جماعة. هاي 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 طبعاً كم بيكون صادر. واي واي لا مسانك حسنا تقدر تقدره. وهجاج يعني ميل كستوي جوكتان لين عقاد التلفون إن شاء الله يدونا هلا السلام عليكم. هلا. وأكون مقر يورا الكفة إذا يسوب رامش كتب رعبة صوكة شيء. أي والله واحد كتر يا إن حان كورا إيه كنت أكون بان كتر يا لكن إسلام وين بان هاي والله بركة لو قدر ما قانوا وان صوب على يوم إيه هذا ما محام كصادرنا ويا سيدان سيدان كوجي يدين كرنا والله بركة أن كورنا إن ما قرن كرتام آه ويا يدين يا قف أي قري ويا هذا ما ويجي مدام بان صادر الأصل إيه تيفي واحد كورن تمرأيت هوس تدا شاشة تكوس كورن تاي هاي شاشة تكوس كورن تمرأيت داون سوست تدا هيا أنا كذي جاي بعذاونا يا إيشك ما وهاويا عفر صدق شن عفر صدق شن هل شن هل شن لبا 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 شن لبا لبا ما لبا لبا أوطن بيا لبا أوطن بيا هذا نكوك عليه وهاويا عفر صدق شن عفر صدق شن هل شن هل شن لبا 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 نا أوي way ay aad u maasan tahay in meel kasta oo idin joogtaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan ku sii gudbi jirnaa iyo khadadka telefoonada oo ay ka soo qayb qaadanayaan aan halow salaam aleekum halo aleekum salaam waraxna walaalo magacaaga iyo halkad ka soo hadlayso barnaamijkii tabruucaad baad soo gashay halo وهجاج يعني واحد كأو صرنا بلشده قيمها كل الدول إلى كيف هذي استوى وقتها دين عخادك تليفوناتها هي بلشده كل شرطة عيا دين عودك ليه دوني تدويلها سيد إبراهيم شكو كيف هذي سنة يعني هلا وسلام عليكم عليكم السلام والله لما جا عاجا هي هلك القسم هذا صو إبراهيم شكو تبرع عضة صو كشيء وهجاج داود يا الميل كسيد شوكتان هلا وسلام عليكم هلا walaal oo magacaaga iyo halka soo hadlayso barnaamijkii tabruucaad ayaa soo gashay ka faa'iideysa waqtiga haddii aan ka soo hadlayaa magacaagana amina amina barnaamijka maxaad ka qayb galaysaa waan soo dirayaa waxaan ka qayb galayaa ilaahay ku waan soo dirayaa isoo duceeyay waan xamsanayay waay walaal ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro waa lagu duceynayaa insha Allah waa hagaag ee daawadayaal meel kasoo idin joogtaan sida wacan ee uga qayb qaadanaysaan dadweynaha kala duwan ee ku xiran barnaamijka waa habeen khayriya وهبين عينو بهنا هاي إن عينو كفى يدي سنو تطبيق لباتن كي رمضان عينو عاو كوك دي جرنا استمر كاسنا تهجد كاينو تكننا إلى هاي أعماش ونكسن بشا براكيسن رمضان عينو صوصو ني إيو
أعماشي ونكسنة قرآن خرسك هي عبادتي هي صدقة هي كم ذهيد إلهي نجا قبله أن صدقة هو مهم إني نكود فائدة سنو وأنه آخره وحسكسي هو ريسينو الدنيا دنيا الدنيا لا تجيو دا وضياش هو حنقعد سنة نقف كاستوحى أوده يانو كخشلين يانو كحشون هلا وسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله لما جا حاجة هي هالكتصال نصو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مجا عادي يا كرسي مصور على له برامج كتب رعاة بتسوق شيء أطلع أنا خرطة حاول أوان قرني أنا كسر لي عفت محاول لي والله إيش كعبي أنت تي في إيش كعبي سر سكون مقالة تي في إيش كعبي والله ما قاية ما والله هذا كيف يدي سب برامج كم حد كيف جلسة walaa sidee qayb gelay 3000 soo diray way walaal ilaahay 3000 soo dirtay miisaanka xasaradka kugu daro wagaaga daawada yaal sida wacan aad uga soo qayb qaadanaysaan ee khadka telefoonku kaw ka yahay iyo dadweynaha kala duwan ee qaybta ka ah hello salaam aleekum hello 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 walaal barnaamijkii tabruucaad baad soo gashay magacaaga iyo halka ka soo hadlayso ha waxa weeyaan xaali abdullahi baa la yiraa waxaan joogaa magaalada argeysa way xaali barnaamijka maxaad ka qayb galaysaa waxaan ka qayb galayaa 10,000 baan soo dirayaa abdullahi ilaahay waan yara xanuunsanayaa soo duceeyay sheekhyada waa lagu soo duceynaya waa lagu soo duceynaya culimadina barbarkayga fadhiyaan waa lagu soo duceynaya aad baad u mahadsan tahay waayahay waayahay lambarka lagu soo diray aad igu sax inaan baa aan soo tooyo waan ku yeerinayaa waan ku yeerinayaa ka faa'iideeyso inay oo qoro ay hadi ilaan taawshe halow ma maqlasa ah walaal ma maqlay walaal waxa qortaa 4 3 5 4 4 3 5 4 3 5 hal shan hal shan laba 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 wasaadkii walaal ay waagaag aanay meel kasto idin joogtaan aad badu maadsan tihiin sida wacan ee barnaamijka aad uga qayb galeysaan isla markaasna qaybta muhiimka aad uga tihiin halow salaamu calaykum halow halow salaamu calaykum walaal waad ku guda jirtaa ka faa'iideyso codkaaga waa la maqlayaa ka faa'iideyso barnaamijka كيف عرض تيفيك اسكا قايب ولال شاشة اسكا قايب سنة سكو مقلنو شاشة اسكا قايب ولال وحقاق ددوينها وحن قاعد صنع انها التلفيشن كدعوانا ايا مركا يسوه قراعان اسلا مركا اسنا خطك التلفون كون سوه قلو انا كيف ايدي استان اسلا مركا اسنا نيوحي خطك لنعا ان انا قرب شيء باع اسكا قابيان ددوينها كلا دوان ايا كسوه قايب قاعدتي ان او يارو او وحا قهر ايا xamse wuxuu soo bixiyay $10 suleexa gobol yiraahdo ay wax soo bixisay $40 een hibo waxa ay soo bixisay una 24,000 oo shilinka Soomaaliland Faadumo Cali ayaduna wax soo bixisay $5 halka aan la soo bixiyay $5 een nadiifa ayaduna wax soo bixisay 6,000 oo shilinka Soomaaliland een muxsadar nuu leeyahdo ay isaguna wax soo diray $10 xafsa xasan wax ay soo dirtay $40,000 oo shilinka Soomaaliland عاشا يا واحد صادر تبقل دولار ان يحيي وين اللي راح ضايع صادري طبعا كنا عشرين فردوس يا واحد صادر تيشان دولار نمحي الدين يا واحد صادر تيشان دولار عبد الرحمن أحمد يا واحد صادر صدق كنا عشرين كسومالي لنا عاشا حسن يا واحد صادر تكونتون كونتون دولار إلى هاي ميسان كحسنات كاكو درود دوينا كردوينا كسو قيب قادنا إبرامشكا sidoo kale waxa isaguna soo diray ciise abdulqadir oo soo diray 10,000 oo shilinka Soomaaliland xamda ayaa soo dirtay 18,000 oo shilinka Soomaaliland abdulcasiis ayaa soo diray 10,000 oo shilinka Soomaaliland sahra umar ayaa soo dirtay $30 een muxsadir ayaa isaguna soo diray $10 een hadana muxsadir ayaa soo diray een 30,000 oo shilinka Soomaaliland safiya ayaa soo dirtay 10,000 oo shilinka Soomaaliland amina ibrahim ayaa soo dirtay $100 oo dollarka mareykanka ee muxyiddin ayaa soo diray $30,000 oo shilinka somaliland abdi qali maxamed ayaa soo diray $30,000 oo shilinka somaliland faysa abukor ayaa soo dirtay $10,000 oo shilinka somaliland ali maxamed ayaa isaguna soo diray $170,000 oo shilinka somaliland umu saciid ayaa soo dirtay $20 oo shilinka somaliland ee ibrahim farax ayaa soo diray $20,000 oo shilinka jamhuuriyadda somaliland waxaan ka codsanaynaa hadaba qaybaha kala duwan ee bulshada aad buu maasiihiin
لنا علمتها أيام تلاقي دونا شغب الله أيام كوري سين دورا لنا دعاءه. بسم الله الرحمن الرحيم. أن مركز كواد وحنوم عنا قلنا دوينها سيد الشرف تلاقي وسوق يبقى على يد مركو بديه. النبي قال ندمركو ما لا الله يحريا ما شر النساء تصدقنا. يقول عليه الصلاة والسلام ندمركو أن قارو راحت لياي صدق الله يستا. فإني رأيت كنا أكثر وكنا في نحن كيبر رسول يقول عليه الصلاة والسلام دتك نار توقف بدن إني دمركه. قال وأكوتري لما يا رسول الله ما حد مركن نار تكوب بديه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حنا لبع الرموت أي أقوى عن تكفرنا بالعشير وتكثيرنا اللعنة لا الرموت بعد سمعانه ودقي إذن قبي ونجي ودين سمعي بعد قرسان برسول الله عليه الصلاة والسلام وهو نكسر قبره من كيد ونجو قرتين نقرين ونطفرين أنت لبعدنا نبي عليه الصلاة والسلام يريح من بعد كسبها تكثيرنا اللعنة أيان هذا اللعنة ونكسرين بعد عارف كنا كسبها ولا عند الله عليك نعلك ويا لي بتر هذا مركز أوجد إريدة فرلك أوحى لجبت بادي يا ابني عليه الصلاة والسلام من الصغر لم حضر دي أدبن إذنكم هندق يا دوب مركز هذا ونعكس العقد وعد واحد هذا الدعاء اللي ما نشترى دعاء واحد صوب وح ولقو أقبلا إن تطق وحلا بحال وكما شاء الله الحمد لله وإنك وحلا بحي أنا قلنا هلك أوحى نوفر لنا عوا إن ندعاء إذن مسنو إلهي نوحى نكبر ينا إن نجوه جن ونقع أقبله سبحانه وتعالى oo ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka saqda dhixniyooda inuu xal baxaan ku beegay habeenka la rajaynayo saqdar inuu yahay ku beegay ayaamaha khayrka badan leeyto ilaatan 17kii ugu dambeeyay ramadaan ku wadaaya ramadaan ku sii amba bixinaya sadaqo iyo salaatulayl iyo duco inuu ilaahay ka aqbalo subhanahu wa ta'ala ilaahayna ma hoojo in allah la yudiicu ajra al muhsinin ilaahay dadka muhsininta yasan falaasana marna ajrigooda ma dayco inuu siin li billaah ma yaani maanta marka beedkii ilaahay baa u dhisayna caawa waxaan rajaynayaa inay taqdirdeen inuu ku jirno maxay ahayd ee habeen 17kii ugu dambeeyay bisha Ramadaan inuu ku jirno waa ayama fadli badan oo isku beegmay iyo shaqooyin fadli badan inuu qabayno nabiga ilaahayna wuxuu ilaahay khayra fi kathiirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islaah bayna nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati illah fa sawfa nutihi ajran 'azima idda ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala khayr kuma jiro war kale inaynu isa sheegno sadaqad war la baxayno dadka ku nidhaahno wan isku waarino oo dadka dadna way hadlayaano sadaqa bixiyay leeyihiin dadna ficil bay ku muujinayaan waanigaa soo diray bay leeyihiin kuwa soo diray ee ficilka ku muujiyay baa dadka tusaale fiican u ah marka tusaale fiican baa tihiin ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiina dhaafo oo caruurta idin wanaajiyo oo ubadka idin wanaajiyo oo ilaahay subxaanahu watacaala muraadadiinoon macsiya lahayn midigta idinka saaro oo bisha ramadaan dambigiina alla dhaafo waa la idinka aqbalo beytkana lacagta aad ku darsateen waa sadaqa jaariya oo weligeed intuu masaajkaasi socday ee lagu cibaadaysanayo ajrigiisa uu ku soo dhexay soo saamo ogid ilaahay baad la ganacsatay caawa ilaahay la ganacsano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh cabdilaahi aad buu mahadsan yahay oo qeybaha kala duwan ee bulshada ducadaasi halkaasi u mariyey iyo sadaqadu faa'iidada ay leedahay daawadayaal badan baan jaleeci doonaa khadka aad ugu jira isla markaasna ka qayb qaadanaya inay barnaamijka halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo adigu ma la dhambaad joogta masaar geysa quruxo walaalo aanay has dhegaysanin horta ka faa'iidaysan barnaamijka waan ka faa'iidaystay insha allah laakiin walaalo waxaan soo diray waan soo diray anagu waxaan joognaa hargeysa studio hargeysa telefishinka qaranka ee ayaad ku sujuugay ku jirtaa joogaa hargeysa aan ku diray insha allah ka lagu dirayo laakiin magacaygii walaalka qaali oo lama xaadirin insha allah taala walaalo maalinta yoomi qabiilay baa ku xaadiri doona anaguna waan ku xaadirin insha allah insha allah taasa ka fiican haa walaalo waa yahay magacaaga laakiin noo sheeg magacaaga noo sheeg sahra walaalo sahra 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 ayo sahra abdi dirir waaye saaray maxaad soo dirtay lixdan kun walaalo quruxo hayo walaalo maasanta walaalo hayo waa hagaaga inay qaybaha bulshadu aad u maatay yihiin sida uga qayb qaadanayaan inay barnaamijka tabarucaad oo caawa aynu u joogno sidii aynu uga qayb gali lahayn khadadka telefoonada halo asalaamu calaykum calaykum asalaam barnaamijkii tabarucaad ee telefishinka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta aad ka daawanaysay baad soo gashay ka faa'iidaysan walaal waqtiga waayo walaal waxaan soo dirayaa walaatigu ma soo dirayaa gawre waayahay walaal waxaan doonayaa xagga awlaadda igu yar dhambanayna awlaadda in ilaahay awlaadda siiyeen awlaadadii ugu duceeyeen ilaahay ha ku siiyo ilaahay ha ku siiyo waan ku ducaynaynaa culimmaduna way ku ducaynaysaa
walaal waxaad soo diraysaa inay shaashada Soomaal sidii lambarka shaashada ku qoran soo ku yariya waagaaga waxaan ka codsanaa daawadayaasha lambarka shaashada ku hoos qoran TV ga hoostiisa inay ku soo diraan wixii lacaga halo salaam aleekum halo haa waxaan ugu weyn lambarka yari lambarkayga walaal walaal waxaad qortaa 435 أفر صدح شن أي إن هلشن أي لبا لبا وهجاج إن إيميل كسيد إن شوكتان هبين وعنا ونكسن إن سوى عن أقروح بضم بيد دونه وقاعد قاعدنا يان هلا السلام عليكم هلا السلام ورحمة الله وبركاته وحمني صدر تقولكم أنا أبا هاي وأبا هاي وأبي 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 مجا عاجا ولا البرامج كده تبرع على يا صوكر شيء مستيت كالهدا وكيا لا يعني إنجليز كا جرهان لندن يا صوكر شيء كيف هذي صورة له؟ أنا كيف هذي سني على طول من صدري يا؟ آه دود ما سنت ولا؟ أي ولا لا بيا حن سني عندوني الدعية. والله وجود عيني ورا العلماء دو قف كسطو أو خد كتليفون كصوكر هل كان بيوفر ديان يعني العلماء دا بربر كي يوفر ديان أركي سنة دي موقتة أي يعني ودو عين دونا استمر كاسنا يعني قف كسطو أو كسوق يبقى ودو عيني ها. الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه برامج كي تبرعات با سوق شو ولا لو اني مغاغا iyo halkad ka soodlaso wala nimaxid kibiriye nim oo halkad joogta wala lo argeysan wala jooga maxaad ka qayb galaysaa barnaamijka wala antum kuma ku darsanayaan way wala lacagtaas soo dirtay ila miisaanka xasanadka kugu daro waalidinta aad dhimaasan ugu sii wala loo duceynaya ilaahay uu naxariisto waalidinta aan meel kasto idin joogtaan daawadayaal wari barnaamijkii tabaruucad ee masjidka alhuda aynu ka qayb qaadanay wixii aynu awoodno qof kastaaba aynu ku gudajirnaa halo salaamu aleekum halo halo walaal ku maqlaya codka kor u qaad barnaamijkii tabaruucad baad soo gashay salaamu aleekum aleekum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh waa ku maqlaya walaalo tifiga iska gaabi walaal san isku maqalna tifiga iska gaabi ya tifiga iska naqus tifiga ha iska gaabi isma qalno way walaal wax leeyahay hadal saleeban way hadal saleeban walaal xaq joogta magaalada hargeysa aan barnaamijka maxaa ka qayb galaysa walaal labaad ya walaal wani wada degaysanaa sidii walaal 2020 way walaalada dad maasan tahay ilaa miisaanka xasanadka kugu daro aad iyo aad bad maasan tahay dadweyne kala duwan baa iyagu ka soo qayb qaatay oo barnaamijka qayb la hadle ka ah abinimadan caawa isla markaasna aan doonayn inaan caawa inaan kala harin halo salaam aleekum waagaag aan aad u maatay hin dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb qaatay barnaamijka waxaan doonayna caawa inaynu qaaranka ee masjidka ay raahdo tabruucaadka ee masjidka aynu qayb ka noqono isla markaasna eray tabruucaadka aynu ku soo dirno lambaranta shaashada ku qoran iyo qof kasta wixii uu awoodo inuu ku soo diri karo ilaahayna miisaanka xasanadka ay ugu daro dhamaanteena ilaahay ajar iyo xasanad dheeriya naga siiyo inteena culimada ay halkan joogta ay culimadu ka mid yihiin inta gudbinaysa iyo inta ka soo qayb qaadanaysaba waa wax khayra oo aynu halkan u fadhino annaguna waxaan doonaynaa in aydu naga qayb qaadataan oo aynu khayrkaasi aynu ka wada faa'iideysano halo halo salaamu aleykum waagaaga khadadku waa dad badan daraadeed bay daawadayaashu ay uga soo qayb qaadanayaan waad ku mahadsantihiin sida waan uga soo qayb qaadanaysan qof kasta wuxuu awoodo halo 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 salaamu aleykum aleykum salaam walaal codka kor u qaad waan ku maqlayaa walaalo codka kor u qaad walaal ka faa'iideysan barnaamijka tabaruucad baad soo gashay barnaamijkii tabaruucaad baad soo gashay walaal ka faa'iideyso halo waagaaga waxaan ka codsanaa daawadayaasha inay ka faa'iideystaan oo waqtiga aad ay u ilaaliyaan qof kasta oo soo gala ha ka faa'iideysto
meel kasto idin joogtaan na habeen wacan wanaagsan weli aan ka soo qayb qaadano fari kama qodnaha inaynu barnaamijkan iyo barnaamijka tabrucaad ee masjidka alhuda aynu qayb la xadla ka noqono. Hallo, hallo, alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu alaykum. Alaykum asalaam. Walaal, barnaamijka tabrucaad baad soo gasha ka faa'idaysa waqtiga. Halkeed joogta walaalo? Hallo, waay walaal, aad u mahadsan tahay miisaanka xasanaadka kugu daro labaatanka doolar ee aad ka qayb qaadatay. Waa hagaag ee daawadayaasha ayaan kusii socon doonaa khadadka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, barnaamijkii tabrucaad ba walaal soo gashay? Walaal, waxaan ku wari, waan ku maqlayaa. Konton kun walaal ii soo dir ilaahay ku adaanu kaa sugannaa inaad noo soo dirto walaalo. Waxaanu ka baryaynaa inay bulshada inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo ay ilaaliyaan oo ay muxuu ahaa aanay culimada aanay ku ciyaarin isla markaasna waqtiga jaaniska ay soo galaan ay ka faa'iidaystaan. Waa hagaag, meel kastoo idin joogtaan habeen wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal aad u qiimo badan baa ka mid ah dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb qaadanaya. Halka culimadu waxay u fadhidaa wax kale uma fadhiyaan xilliga lagu jiray iyo taymka saacaddu marasana wada arkaysaan. Waxaa muhiima inaynu culimmo kala duwan ayaa marti inoo ah, markaan leeyahay culimmo ayaa marti inoo ah, inay waddan shisheeye oo aad u fog oo qurbihii ay nooga yimaadeen, inay waxa aanay u socdaan inaynu masaajidka ilaahay aynu kala qayb qaadano. Iminka in muddo ahba way joogaan dalka, waxay doonayaan in aynu ka qayb qaadano. Run ahaantii dadweynaha oo keliya maaha, tujaar badan baa jirta, qaybaha kala duwan ee ganacsatada jira, hantiiley badan oo Somaliland iyo Soomaali oo dhan baa jirta. Inaynu ka wada qayb qaadano qof kasta oo af Soomaali ku hadlaya oo daawanaya telefishinka, waxaa muhiim ah in aynu masjidkaasi aynu ka qayb qaadano oo aynu masaajidka Ilaahay aynu dhisno. Culimada martida inoo ah ee inooga yimid dalka Ingiriiska, isla markaasna kitaabka Ilaahay doonaya in kor noogu qaado da'yarta ku nool halkaasna diinta Islaamka ay uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaasna lagu hanuunin lahaa aynu doonayno, ayaynu jecel lahay inaynu ka wada qayb qaadano. Hallo, waxaynan jecel lahay inaynu masjidkaasi aynu dhisno. Run ahaantii xaaladaha ka jira dhinaca qurbaha waa dareemi karnaa, iyo hawlaha adag ee ay qoysaska ku nool yihiin. Hallo, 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 walaal, waan ku maqlayaa. Barnaamijka tabrucaad baad soo gashay, magacaaga iyo halkaad joogto? Magacayga Safiya la yidhahda, Hargeysaan jooga. Konton baan soo diray leenahay. Konton Soomaali leenahay? Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Way adaamada. Marka daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaynu qayb ka noqono oo aynu masaajidka Ilaahay aynu dhisno. Qof kastoo hanti haystana, run ahaantii maanta hantidaasi inuu ka tegayo qof kasta buu ogyahay. Haddana meel khayriya oo wanaagsan. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Way walaal, ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro adigana. Aabana waynu ducaynaynaa, culimaduna ducayaa kan u fadhiyaan xilligaasi aad arkaysaan, waxay halkaasi u joogaan sidii aynu masaajidkaasi inaynu dhisno iyo inaynu ka qayb qaadano ay muxuu ahaa ay goobta u fadhiyaan iyo sidii ay bulshada ugu ducayn lahaayeen. Aad baad u mahadsan tihiin guud ahaanba daawadayaal kala duwan oo ka qayb gelaya, isla markaasna ka mid ah daawadayaasha tirada badan ee shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaybaha kala duwan ee TV-yada, sidoo kale baraha bulshada iyo social media-ha qaybihiisa kala duwan ay daawanaya. Qof kasta wixii awooda uu kasoo qayb qaadan karaa. Run ahaantii masjidkan Alhuda wuxuu ku yaalaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaana muhiima in aynu masjidkaasi ka wada qayb qaadano. Run ahaantii waan dareemi karnaa dalkeenna Soomaaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya meel kastoo degto sida ay masaajidadu ku yihiin iyo sida ay intay isku jirjiraan run ahaantii. Laakiinse maanta waxaynu loo joogaa masjid aad u fog iyo muxuu ahaa waddan gaaleed oo Ingiriiska ah, isla markaasna muslimiin badan ay ku nool yihiin. In aynu ka wada qayb qaadano oo run ahaantii aynu kitaabka Ilaahay aynu kor ugu qaadno dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku nool Ingiriiskuna. Waqti xaadirkana way daawanayaan baan filayaa barnaamijka, waayo xilliga lagu jiro iyo qaybaha kala duwan ee aynu taagannahay timeka ayaad ka dareemi kartaa. Inaanu jeclaysanay in ay dadweynaha dibadduna iyaguna ay qayb nagala noqdaan oo ay nagala qayb qaataan barnaamijka tabrucaad ee masjidka Alhuda.
islamarkaasna ay noqon lahaayeen bulshada kala duwan ee iyagu qaybta ka ah sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen. Welimana reer London gaar ahaan waddanka Ingiriiska aad baa loo eegayaa. Waxaan rajaynaynaa inay guud ahaanba meel kasto ay joogaan qof kasta wixii uu awoodo lama odhanayo maanta ama caawa qof kasta waxaa soo dirtaa intaa ama tirada intaa laga soo dir ama intaa soo dir qof kasta wixii uu karaankiisa iyo qof kasta wixii uu awoodo ayaanu rajaynaynaa inuu noo soo diro, isla markaasna culimada halkeedii joogta ay u duceeyaan ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan rajaynaynaa inay daawadayaal inaynu caawa guud ahaanba aan loo kala harin, isla markaasna aynu ka wada qayb qaadano sidii masjidkaasi aynu u dhisi lahayn. aad baad u mahadsan tihiin bulshada kala duwan ee iyaguo qoraalada iyo qaybaha kala duwan ee khadadka telefoonada kasoo qayb qaadanaya, isla markaasna jecel in ay iyagu barnaamijka ay aad uga soo qayb qaataan. qaybaha bulshada ayaynu dhinacooda aynu insha allah kusoo noqon doonaa, laakiinse halka dhinaca ducada ayaynu jaleci doonaa. intaanan ducada gelin, halkan waxaan ku hayaa dadweyne kala duwan oo iyagu ka mid ah dadweynaha kasoo qayb qaatay. waxaa ugu horeysa Nasriin Xiis, waxay soo bixisay $30. Caashe Ibraahim waxay soo bixisay $40,000 oo shilinka Somalilana. Aamine Maxamed waxay soo bixisay $10. Cabdirasaaq waxa uu soo bixiyey $50,000 oo shilinka Somalilana. Awaale waxa uu soo bixiyey $40,000 oo shilinka Somalilana. Ruun Cismaan waxay soo bixisay $20,000 oo shilinka Somalilana. Faadumo Jaamac Cabdi waxay soo bixisay $50,000 oo shilinka Somalilana. jawaahir xasan waxay soo bixisay $10,000 oo shilinka Somalilana. fuusiya sheekh aadan waxay soo bixisay $10,000 oo shilinka Somalilana. axmed cismaan waxa uu soo bixiyey $10,000 oo shilinka Somalilana. cumar axmed waxa uu soo bixiyey $10,000 oo shilinka Somalilana. deeqa farxaan waxa ay soo bixisay $10,000 oo shilinka Somalilana. aad ugu mahadsan yihiin dhinaca culimadan jaleeci doonaa sheekh cabdullaahi ayaan kusoo dhaweyn doonaa. alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal allahu calayhi wasalam. waa mahadsan yahay walaalkeen runtii oo aada iyo aada barnaamijka inoogu hagaayay, iyo si guudba maamulka TV-ga qaranka oo runtii agaasimihii iyo raggii kale la shaqeynayayba aad bay u mahadsanyihiin, iyo culimada sharafta badan. saacaddan waxaa halkan loo fadhiyaa oo runtii ilaahay inuugu dhowaanaynaa. waa shaqo qaaliya, waxa la qabta wixii ugu wanaagsanaa. nebigu wuxuu leeyay sallallahu calayhi wasalam, man bana masjidan lillah bana allahu lahu baytan fi ljanna. qofka masaajid ilaahay dartii u dhisa ilaahay guri jannadaa buu dhisa. waxaa xadiisku sheegayay inta ugu yar xidin xiitadu halka ay dhasha dhigato intaa in leeg qofka dhisa in ilaahay xataa uu guri u dhisaayo sala allahu calayhi wasalam. walaalayaal waa fadli weyn. waxaa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim gurigooda rasmiga ahi wuxuu ahaa gurigooda aakhiro. abu dar baa martiba usoo hoyatay, markaa gurigiibaa alaab laga waayey sida siirada lagu qoray. markaasaa la yidhi nin madaxna waatay gurigii inoo xama yaalaane alaabti meeday. markaasuu yidhi laba guri baan leeyahay, guri waa kanaan joogo, gurina buur baa iga xigta oo waauu fog yahay. markaa gurigaasaan alaabta fiican sii geystaa buu yidhi. martidii runtii ninkii abudar radiallahu canhu ardaahu way fahmeen, guriga uu leeyay waan sii geystaa, waa aakhiro. gurigan uu jooga uu leeyay waan kasii qaadaa, waxa fiicanna waa adduunyo, macnaa waan sadaqadaystaa wax lixi wanaagsan oo dhan. nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu neefka u racay. markaasaa waxaa dhacday caaisha ayuu markaa yidhi neefka qaybi radiallahu canha. rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii ay caaishi qaybisay wuxuu yidhi maxaa inoo haray, waxay tihi garab un baa inoo haray, intii kale waan qaybiyey xadkii yani waan qaybiyey. wuxuu dhahaa odhanin garab baa inoo haray, waxa tala garab baa inaga maqan, garabka aynu cunaynay unbaa inaga maqan, wixii kale waynu dhiganay oo sadaqada way noo taala. macnaha waxaan uga socdaa walaalayaal akoonkeenna aakhira aan buuxsano, caawana aan ka faa'idaysano jaaniska. caawa waa jaanis qaaliya qaaliya qaaliya. qofka shay la baxa ha yaraada ha weynaado, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu la kulmayo jaanis aada u qaaliya. walaalayaal waxaan ilaahay uga baryayaa cid kasta oo wax bixisay in ilaahay subxaana watacaala muraadkooda siiyo. ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, dembigooda allah ha ku dhaafo, kii waalidkooda allah ha ku dhaafo, ubadka allah ugu barakeeyo, horiyaha allah ugu barakeeyo, ilaahay subxaana watacaala caafimaadka allah ugu barakeeyo, cuudkay hayaan allah ha barakeeyo. ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo wax la soo baxday in ilaahay subxaana watacaala u bedelo waxay ku farxaan,
oo ugu bedelo waxay ku farxaan xaqiiqatan nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ma naqasat sadaqatun min maal sadaqo hanti ma nusqaamiso sadaqo la bixiyey maalka ma nusqaamiso bal way kordhisaa ilaahayna wuxuu leeyahay وما أنفقتم شيئا فهو يخلفه وحب حسان أي شيء كبيانسا إلهي ويدين سوق قدال مرينيه تدبدن بقى فهمي صدقة وإنت بحيان أو أي بحيان إلهينا وبركية إلهي هينا بركية ولا ليال قال ليلة الغرق لكل ما الله ينقدقه قال عمل وناك سنة يقوى هيا إلهي سبحانه وتعالى لكل ما الله ينقدقه إلهي نارتا هينا قحريه عدك استوى حب حسان إلهي سبحانه وتعالى هكاق بلوي حي بحيان مرادك أي لينا الله سيه cid kasta oo waxba bixin laakiin niyadda ku haysa inay bixiso waxay la baxaan allah soo geliyo waxay ku xil baxaan allah soo geliyo waxay masaajidda ku dhisaan allah soo geliyo waxaan codsanayaa walaalayaal habeenkan caawiya qaaliga inaynu masaajidka alhuda dhisno oo dadkii waxa weeyaan hantida badan haya ay soo dhiiradaan oo ay naga furtaan xilkaasi marti wixii kaa kicinaya baa lagu kiciyaa marti baa inoo joogta marti ilaahay baa inoo joogta dadka ammaanadooda markhaati baanu ka nahay hawsha ay hayaana waa hawl weyn walaalayaal hala soo gacan qabto martida ha laamba bixiyo masaajidkan aynu dhisno hantidiina waynu haynaaye ilaahay dartii ula soo baxa ilaahay ha idin barakeeyo sala allahuma calaa wasalam waa hagaaga sheekh cabdulaahi aada buu mahadsan yahay ducadaasi iyo fariintaasi uu bulshada u diray isla markaasna qeyb ka ah barnaamijka tabruucaad laba sheekh cabdulaahi baa runtii ila sugan oo ila jooga sheekh cabdulaahi baan kusoo dhaweyn doonaa oo isaguna inay barbarkayga midig fadhiya bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah dhammaan akhyaarta ka soo qeyb qaadatay iyo kuwa niyeysan iyo kuwa hore u bixiyey ilaahay waxay nooga baryaynaa inuu dembigooda alla dhaafo kii walaalahooda allaha dhaafo jannatulfirdowsa allaha ha geliyo subxaana watacaala ifsan iyo aakhirasun allaha siiyo subxaana watacaala awlaada allaha wanaaji ooryahana allah wanaajiyaan risiqa allaha u ballaadhiyo dembigooda allaha dhaafo naarta allaha ku xoreeyo ilahay waxaynu kabijidka salada allaha u fudeeyo qabriga allaha unuur hadday dhintaan sakaraadkii su-aasha allah uga fudeeyo soo ma ogid walaal sadqadu inay kaa ilaaliso geerida xun nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam asadaqatu taqii masaarica su si xun qofku inuu dhinto hadduu aynu sadaqaba yahayba si xun unu dhinto ilaahay waa ka ilaaliyaa subxaana watacaala ilaahay buu la ganacsanayaa boogtahay sadaqadu inay tahay walaal iimaan inaad leedahay ta muujinayso nebigu wuxuu yihi asadaqatu burhaan waxaa sadaqa loogu bixiyey waxay run ka sheegaysaa qofkani inuu iimaan lahay laanoo bini aadamka xoolaha iska jecel way jecel yihiin markaa uu ku dhegayaa markuu xoolaha bixinayo hadduu qofku iska soo gooyo oo wixii isagoo u baahan ilaahay dartii uu bixiyo meelaha khayrka uu gashado qofkaas waxay muujinaysaa inuu iimaanku ka run yahay iimaankeenin walaal run ka sheegaynaa lacagtana waynu iska soo jarna waynu bixinaynaa ilaahayna wuxuu yihi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun qofka alla ka ilaaliyay bakheeltinima nafta ila nafta iyo shaydaanku way kugu leeyihiin waxay kaa dhaadhicinayaan haddaad waxbixiso inaad kacayso ashaydaanu yaciidukum lfaqr ilahay baa dhihi shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa dem inaad faqiiraysaan ood kacaysaan shilinkaad bixiso walaal sadaqadu haddaan diinteenna aaminsannahay xadiista nebigana si dhaba u rumaysannahay ilaahay baynu la ganacsan lahay abubakar baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam markaasuu xoolihii oo dhan rasuulka u keenay rasuulku ku yi war reerkaagi maxaa uga timid markaasuu ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimid shay uga malman abubakar oo caruurtiisu gaajooto qaxda miyaad maqasheen may abubakar oo caruurtiisii loo dawaraya miyaad arateen may ilaahay subxaanahu watacaala haddaba sadaqada waxbuu kusii koriyay aakhiradaadana way kuu dhisaysaa adduunyadana masaaric geeri xunna way kaa ilaalinaysaa risiqa way kuu badinaysaa qiyaamaha waad harsan doontaa ku beeg markaa walaal maalmaha khayrka badan leh ee ah caawo kale markaa jebka gacanta geli nafta shaydaanka iska naar waxaad haysaba maanta masaajidkaas soo dhig ilaahayna subxaana watacaala jannad jannu kugu bedeli jannu alla kugu bedelaya barakallahu fikum waa hagaaga aad baad u mahadsan tahay sheekh cabdulaahi fariintaasi wacyigelineed ee ku saabsanayd sadaqada iyo faa'iidadeeda ay leedahay aad baad ugu mahadsan tihiin culimmadana aynay weynu ducaynayna iyagana oo iyaguna ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inay qeybaha kala duwan ee tabarucaadka iyo inay hawshaasi culus ee halkaasi inoola fadhiyaan waxaan yeedhin doonaa isla markaasna aad soo gudbin doonaa dadweynaha kala duwan ee ka qeyb qaatay ugu horeeyo bashiir faarax oo soo bixiyey 20,000 oo shilinka somalilana
waxa ay ku xiga Faadumo Maxamed Xasan waxay soo bixisay 100 kun shilinka Soomaaliland Basra Biixi waxay soo bixisay $20 Adami Daawud waxa uu soo bixiyay 100 kun shilinka Soomaaliland Ayaan Xasan waxay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Suud Muuse waxay soo bixisay 10 kun shilinka Soomaaliland Khadar Maxamuud waxa uu soo bixiyay 30 kun shilinka Soomaaliland Cabdixakiin Maxamed waxa uu soo bixiyay 20 kun shilinka Soomaaliland Anab Xuseen waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Najib Ismaaciil Aliraad Najib Ismaan waxa uu soo bixiyay 20 kun shilinka Soomaaliland Saado Xasan waxa ay soo bixisay 30 kun shilinka Soomaaliland Ayaan Cabdullaahi waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Kausar Ismaaciil waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Cabdirsaaq Xiis waxa uu soo bixiyay $5 oo lacagta dollarka Mareykanka Saciid Axmed waxa uu soo bixiyay 15 kun shilinka Soomaaliland Saado Maxamed waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Axmed Cabdullaahi waxa soo bixiyay $30 waan ku sii soconaa dadweynaha si kala duwan waxa ku xiga oo iyaguna lacagtaasi soo bixiyay Maxamuud Cabdi waxa uu soo bixiyay 10 kun shilinka Soomaaliland Ismaaciil waxa uu soo bixiyay 10 kun shilinka Soomaaliland Faadima waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Nuura waxa ay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Cabdirashid waxa uu soo bixiyay 18 kun shilinka Soomaaliland laba hablood ayaa iyaguna waxa ay soo bixiyeen anay 30 kun oo shilinka Soomaaliland Hinda ayaa waxay soo bixisay 30 kun oo shilinka Soomaaliland Cabdi Awil Ismaan waxa uu soo bixiyay 20 kun oo shilinka Soomaaliland Deeq Ibrahim waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Maxamed Xasan waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland anay Saada Haaji oo joogta isla markaasna ka soo bixisay Barbara deeq lacagta ah oo ah $20 Axmed Ibrahim waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Maxamed waxa uu soo bixiyay $2 Faadumo waxay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland waayeel oo joogta bay yiraahdeen Boorama waxa ay soo bixisay 20 kun oo shilinka Soomaaliland Aamina waxay soo bixisay $5 oo lacagta dollarka Mareykanka Amaal waxay soo bixisay $6 Muxsadin waxa uu soo bixiyay 30 kun wiilkaasi in badan buu nagu soo noqnoqday magacaasi waana ducaynaynaa lacag badanna inuu soo bixiyo magaciisana halkan baan dhowr jeer ku arkay yahay miisaanka xasanaadka kugu daro Ummu Xasan Aadan waxay soo bixisay iyaduna 30 kun shilinka Soomaaliland Hodan Cabdi Salaan waxay soo bixisay 20 kun shilinka Soomaaliland Ilhaan Aadan waxay soo bixisay 10 kun shilinka Soomaaliland Axmed Cabdi waxa uu soo bixiyay 45 kun oo shilinka Soomaaliland Liiban Daawud waxa uu soo bixiyay 10 kun shilinka Soomaaliland Asma Khadar waxay soo bixisay 10 kun shilinka Soomaaliland Khadiisa Jaamac waxay soo bixisay $10 Maxamed Ducaale Daahir waxa uu isna soo bixiyay $10 Naasir Cali Caydid waxa uu soo bixiyay $20 Nimcan Nuur waxay soo bixisay 30 kun oo shilinka Soomaaliland Kawsar Maxamuud waxa ay soo bixisay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Ibo Saadiq waxa ay soo bixisay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Ismaaciil Cali Ducaale waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Cali Cumar Axmed waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Axmed Cismaan Nuur waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Ahlaan Maxamuud Ibrahim waxa ay soo bixisay 30 kun oo shilinka Soomaaliland Xuseen aw Cali Qaalib waxa uu soo bixiyay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Dhool Cigay waxa ay soo bixisay 10 kun oo shilinka Soomaaliland Saciid Axmed Cali waxa uu soo bixiyay 15 kun oo shilinka Soomaaliland Faiz Cabdullaahi waxa uu soo bixiyay 20 kun oo shilinka Soomaaliland aad bay u mahadsan yihiin daawadayaashaasi kala duwan jooga dalka Soomaaliland gudihiisa iyo qaybaha kala duwan ee dalka dibadiisa jooga kasoo qayb qaatay barnaamijka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa meel kasta oo ay joogaan ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ilaahay 7-20 bisha barakaysan ee rabadaan ayaynu ku guda jirnaa oo caawa aynu insha allah taajudka aynu tukan doonaa ilaahay nagu simo ilaahay xasanaadkii iyo khayrkii badnaa ee bisha barakaysan ee rabadaan ay lahayd ee soonka iyo salaada iyo sadaqadu ay ka mid ahayd ilaahay inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed in soo samaynayna ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga aqbalo dhammaanteenna waxa aynu rajaynaynaa in aynu xadhigga ilaahay aynu wada qabsanno guud ahaanna waxaynu ilaahay ka baryanaa inuu cudurrada inaga dulqaado caafimaadka inoo siyaadiyo amniga inoo adkeeyo bulshadana waxa aynu rajaynaynaa inaanu ay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dari doono lacagahaasi ay soo direen ee ay kaga qayb qaateen masjidka Al-Huda oo ku yaala dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London martidaasi markaan leenahay martidaasi culimada ah inaga soo safray waddankaasi Ingiriiska gaar ahaan Londonna
ee ilaahay miisaanka xasanaad kaagu daro in muddo aba halkan dalka ay nala joogeen waxaanay u yimaadeen sidii aynu aanay tabaraadka masjidkaasi inteena waxaysata iyo inteena aanay muxuu ahaa hantida leh ee ay doonayno inay ka qayb qaataan ay kaalin muhiim ah ay iyaguna ay ka noqon lahaayeen meel kasta iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan ba waxaan leenahay rabadaan kariim habeen wacan oo wanaagsan ilaahayna waxaan ka baryaanaa miisaanka xasanaadka inuu idigu daro intiina ka soo qayb qaatay ee daawanaya ee khadka telefoonka soo qaraacay intiina aan haynin een awoodin een niyadda ka jecel inay ka qayb qaataan ee qalbiga kaga jirto ilaahay baa sheegay inuu niyadda u raaci doono ilaahay baana eenay muxuu aha niyaddiina idin raaci doono insha allah qof bixiyey unbaad eenay ka mid noqonaysa soo culimadu saa maaha sheekh nacam alaa niyatikum tursaquun wa hagaag ayna markaa ayna saasiin rajaynaynaa in aynu dhinacaasi wanaaga iyo dhinaca khayrka iyo dhinaca ajarka aynu dhammaanteenba aynu kaalin lahaadle aynu ka soo qayb qaadano oo aynu jeclaysano in aynu aan usoo kala dheereyno khayrka waa bil rabadaan waa xilli sadaqadu ay aada muhiim u tahay waa xilli aanay qofka miskiinka ah oo aad wax siiso iyo qofka kaa hor yimaada ee aan waxba haysan eed wax siiso ilaahay miisaanka xasanaadka kugu darayo maantana waabay kasii wanaagsan tahayo masjidkii ilaahay oo ah masaajid ku yaala dalka ingiriiska gaar ahaan london ayaynu doonaynaa inaynu dhisno oo aynu ka qayb qaadano oo aynu qayb laxaadle ka noqono sidii aynu kitaabka ilaahay kor loogu qaadi lahaa da'yarta qurbaha joogta ee halkaasi ku sugan xaaladahooga wayn la soconnaa waalidiin badan oo qurbaha ku sugan xaaladahooga wayn la soconnaa in aanay caddaanka ama gaaladu ay ubadka ka qaataan taasina waxaa sababta in ay inta badan ay muxuu aha inay isku xidhnaanshaha dadka muslimiinta ah iyo goobaha mujtamaca ah ee diinta islaamka eenay kor loogu qaadayo ee qur-aanka lagu baranayo ee layskugu imanayo inaynu badinno inaynu ka qayb qaadano maanta haddii wax kale loo odhan lahaa dadweyne kala duwan oo dibadda jooga lacago badan way soo diri lahaayeen laakiinse runtii marka laga hadlo maanta meel ka khayr badan oo aynu aad kaga qayb qaadan lahaydeen oo masjidkaasi aludaha runtii anigu ma garanayo laakiinse waxaan rajaynaynaa in aynu dhammaanteenba aynu ka soo qayb qaadano oo khadka telefoonka aynu soo garaacno oo aynu jeclaysano inaynu barnaamijka usoo kala dheereyno oo culimada halkaa inoo joogta ee halkaa inoo fadhiya ee saacadda aad arkaysaan xilligaasi halkaa jooga waxa ay u fadhiyaan sidii bulshadeenna ay ugu ducayn lahaayeen isla markaasna ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay sadaqadu wax wanaagsan tahay inay sadaqadu waxyaabo badan oo noloshaada ka mid a ay kaa kafeynayso in say culimadu sheegeen sadaqadu ay tahay balaaya xijaab iyo inaanay sadaqadu ay tahay inaanad si xun qofku aanu u dhiman iyo inuu sadaqadu ay noqoto inuu ilaahay ugu dhowaado iyo in maalinta yowmalqiyaame waxaa sii bixisatay uu kaasii horeeyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa in ay bulshadu aanay codkaygaasi ay wada maqlayaan waxaan rajaynaynaa in ducadaasi culimada ay maqlayaan waxaan rajaynaynaa in ay daawanayaan telefishinka qofka waqtixaadirkan iminka daawanaya ee telefishinka iyo qeybaha kala duwan ee social mediaha way la fududdahay inuu telefoonkiisa gacanta uu ku hayo haddii ay wax ku jirto qofna lama laha waxaa intaa soo dir lacagtaasi bixi qof kastaana wuu awoodaa wixii jeebkiisa ku jira inuu bixiyo wixii karaankiisa inuu bixiyo qof kasta wuu jecel yahay waxaan la jecel lahay inaad barnaamijka kasoo qayb qaadataan oo telefoonkaa gacanteed gacanta ku haysa ama kuhad yaalla wixii ilaahay uu kugu shubay ee ilaahay uu kuu soo dhiibay aad masaajidkaasi ilaahay aad kaga qayb qaadato isla markaasna hantidan maanta aad haysato ama mobil ha kugu jirto ama account ha kugu jirto ama ha kugu jirto meel kalaba waatu ilaahay kuu dhiibay waatu lagugu eegayo run ahaantiina laba qof oo jaara ama laba qof oo magaalo ku kodo nool ayaan midna waxhaya midna aan waxba haynin midna uu adduun haystaa midna aanu adduun haysanin midna inay hantila yahay midna aanu hanti haysanin midna uu daba qalaa midna aanu gelinba marka ilaahay ayaa muxuu ahaa ummadda xisaabinaya ilaahay baa muxuu ahaa miisaanka xasanaadka ah inagu dari doonaa ilaahay baana aan ka rajaynaynaa in aynu dhammaanteenba aynu kaalin lahaadle aynu ka qayb qaadano oo aynu jeclaysano in aynu culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba aynu run ahaantii aynu lacagahaasi kala duwan iyo qeybahaasi tabarucaadka ah aynu kaalin muhiima ka noqon lahayn aad baad u mahadsan tihiin waanu jecel lahay inaad weli nagala sii qayb qaadataan waxaanu jecel lahay inaad weli barnaamijka aad intiina awooddaa aad haddaad doonto khadka aanad soo garaacin ama aanad khadka telefoonka aanad uu kaa mashquulsan yahay ama kolba aad leedahay khadka telefoonka ayaa mashquula daawade waxaad arkaysaa lambaraanta ku qoran shaashadda hoosteeda hadday tahay darasalaam bank
ee muha qaybaha saadka iyo dahabka iyo qaybaha kala duwan ee akoonada oo aan doonno in aad ka qayb qaadataan isla markaasna aan jecel lahay in aad nagala soo qayb qaadataan oo intiina awooda halkaas aan soo diri kartaan intiina soo garaaci karta ee jecel inay nala soo hadashana aanu jeclaysanno inaan codkiina maqalo iyo qaaraanka soo dirsanaysaan daawadayaal badan baa iyagu intayna soo qaraaceen aan iyagu sheegin sadaqadooda taasina waa wax fiican oo wanaagsan qof kasta inay wuxuu bixisanayo haddii uu ka aamuso iyo haddii uu sheegaba ilaahay miisaanka xasanaadka ugu darayaa sadaqada qarsoon baana fiican bay culimmadu yidhaahdaan oo ay inta fiican oo inta ugu muhiimsan ay tahay sadaqada ugu muhiimsan ee qofku uu qarsado taasina ay tahay wax wanaagsan oo ilaahay uu qofkaasi ugu dhowaanayo inay daawadayaal aada u tiro badan ayaa ka soo qayb qaatay oon caawa aan halkani uga ducaynay waxaana rajaynaynaa daawadayaashaasi in aanay caawa habeennimadaasi ilaahay muxuu ahaa ay qof kasta muraadkiisa uu ilaahay u siiyo ilaahayna waxaan ka baryanaa in uu waalidiinteena intayna dhimatay uu naxariisto inteena waalidiinteedu nool yihiinna ilaahay cilmi dheer iyo caafimaad qab oo ilaahay aanay siiyo waalidiinteena inta xanuunsanaysana ilaahay caafiyo qof kasta oo daawanayana sadaqada ilaahay baa ku caafinaya ilaahay baa kugu caafinaya ilaahay baa xanuunka kaga dulqaadaya ilaahay baa maalinta yowmal qiyaame wax ka khayr badan kugu bedelaya haddii aabbaha ama hooyada xanuunsanayso sadaqada ku daaweeya bay culimmaduna leeyihiin waana wax wanaagsan oo khayra inta dakhtar geyn lahayd inta kolba aad waddan geyn lahayd ama aad baarlin geyn lahayd ama aad ingiriiska geyn lahayd ama aad meel kale geyn lahayd oo aad jeclaysan lahayd inaad kolba waddan aad u qaado laakiinse adiga oo qof muxuu aha miskiina ka farxiya adigoo guriga ilaahay sadaqo ugu bixista ayaa ka qurux badan kana fiican ilaahayna uu kaaga aqbalayaa sadaqada wanaagga iyo xasanaadka iyo miisaanka ay leedahayna run ahaantii lama soo koobi karo wax la soo koobi kara oo aynu maanta halkani ku sheegin karnana ma aha culimmaduna way noo soo sheegeen daawadayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin sida wacan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay uga qayb qaateen barnaamijka sidaanu jeclaysanay inaanu barnaamijka idinkala qayb qaadano inaguna aan idin soo gudbino waxa wanaagsan inaynu inaguna aynu noqono ummad isku xidhan ummad marka ayna khayrku yimaado khayrka la wada boobo run ahaantii ganacsato waaweyn tijaaro waaweyn baynu leenahay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu inta badan jeclayna khayr ka qayb qaataan ina ilaahay kusoo hanuuniyo qofkii 72-ka rabadaan caawa ka qayb qaatay barnaamijkaasi wixii kharasha iyo wixii deeqa uu soo dirayo ee barnaamijkan tabrucaad uu kaga qayb qaadanayana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro xilliga la taagan yahay waad arkaysaan ilaahay intii soo bixisay miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay intii soo bixisay ajar iyo xasanaad dheeriya ha ku siiyo intii soo kasoo qayb qaadatay barnaamijka waalidiintood ilaahay ha ku caafiyo intii barnaamijka kasoo qayb qaatay ee sadaqada soo bixisatay muraadka uga macsi lahayn ilaahay ha siiyo intii barnaamijka jeclaysatay inay qayb ka noqoto ee aan u soo gelin ee niyadda ka jeclaysatana ilaahay niyadiina haydin raaco aad baad ugu mahadsan tihiin oo waanan jecel nahay inaad guud ahaanba aad barnaamijka marar kale iyo in badan oo badan oo hadhayna aad barnaamijka run ahaantii aad qayb ka noqon doontaan waanan jeclaysananaa waanan ku farxanaa qof kasta oo kasoo qayb qaata barnaamijkaasi lacagta intay doonto ahaato ugu yar iyo inta ugu weyn baad bixisan kartaa marka waxaan doonaynaa insha allah inaynu masaajidka ilaahay guud ahaanba aynu qayb muhiima aynu ka noqono inaynu masaajidka ilaahay aynu ka wada qayb qaadano khayrka aynu boobno khayrka aynu soo camirno khayrka aynu noqono ummad u tartanta iyo ummad khayrka kasoo qayb qaadata iyo ummad jeclaysata inuu khayrku noqdo waxa ugu muhiimsan ee aad sadaqada iyo xasanaadka ilaahay uu kugu kordhinayo dadweynahaasi kala duwan halkaa ku liiskaraysan yeedhinay iyo dadweynaha kala duwan ee khadka kusoo hadlayba culimmadu way u duceeyeen waxaana rajaynaynaa inuu ilaahay ducadeedii aqbalo waxaan rajaynaynaa in habeennimada caawa ilaahay qof kasta oo ay kurba haysato ama dhibaato haysato ama jeclaystay inuu sadaqadaasi isagu soo bixistay uu jeclaystay in aynu ka qayb qaadano aad baad ugu mahadsan tihiin. waa maxay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin howladeennada ka qayb qaatay waxa ugu horeyn aan u mahadnaqayaa culimmada barnaamijka martida igu ahaa ee ka qayb qaatay oo aan aad iyo aad u rajaynayno inay muxuu aha halkan igu duceeyeen muxuu aha dadweyne kala duwanaa culimo aad baad u mahadsan tihiin ilaahay miisaanka xasanaadka aad ugu daro aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha ka qayb qaatay mahadsan yihiin waxaan u mahadnaqayaa sawirqaadi cabdi cumar jibriil oo dhinaca kamarada inoo hayay xasan maxamed jaamac baanarama oo mixerka iyo khadadka telefoonada isku hayay iyo suhay cabdigoolay cabdirasaaq oo dhinaca telefoonada iyaguna qayb weyn ka ahaa
ويجونا أنا يعني هذا نقوم هندق إنه أحمد قرشة وقيبت سنتلايت كا صديق إسماعيل عبدي ويسونا قيبت اللوكال كا تي في كقرن كا نقصونا كده هم بابر بارتي يا أولاد نادي تلفزيون قرن واحد ليه هين أنا يعني تنو برامج كني برامج لما يكون بدونا واحد يجي تجينا نبتقليه برامج كنا واحد ليه سعوسيني يعني قوا خضر محمد محمود خضر قلة حبيبي وناكسن نبتقليه